بسم الله الرحمن الرحيم. لما نزلنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. دماتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنت نقصو بيرتي هي أنت إن شاء الله داون دونتا وبرامج كانوا دوبان ديبو داون دونتا هي أنت هذا ما عايز إذا توسكا وداون إيسا إن شاء الله ونقعد داون إيسا بوقع فيسبوك عبد الملك مسعود دون. وهي هي هذين ما يوجد قالوا أن حوية عاوة وسنة كيف أصبا وكون أفر بقول سجالي صدن هجرية وما نتور الرسول كين صلى الله عليه وسلم كها تري مكة وها تري مدينة أن عشرة بدن يدروس بدن يا كتيرة وحنو لنا هاي لما المسلمين تعالوا كتشوجوردن قرآن سومالي دا وحنو لنا هاي سنة ونعكسين لها هكذا سنة كان بلامي اما بلامي بعاوة سنة خير قبا بش ايو برواق رنتي وينوغنا دباتة بدن وعي سومالي دو دريمي سو الهي وحن كبر ناين محاي سنة كاسي نوغر ديگو يعني سنة محاي خير قوردن اينو كوكولا نو بيدن الله الكريم ان شاء الله دباتة دالة اينغا اصارو طبعا وحوية سنة كان وسنة في إسلامك وعمر بن الخطاب رضي الله عنه أي سنة كان وأستي مسلمين تا إني ترسدان وأي تاريخ أي كجس عيهين ومضاها كلا إيو ضد كان إسلامك هاي نية شان هل كاس أي تاريخ لاسي كتمي وما نتو هاجري النبي صلى الله عليه وسلم مكة هاجري أو المدينة وهاجري وحا مالكنا إن شاء الله كقال لدونه مواضيع موضوعية كلا دونه إن شاء الله وحي يقوه هلنا يا صاحب هذا يقوه هلنا يا وإلى فديا مدكت وحي حقيقة وحلقة يا بعيني يدين مقطع بدي حديك يدين مقطع أي كاميرا دوبت شيء مدكت وحي حقيقة عبد القادر عثمان دوبت بدي حدنا وحي حقيقة صاحب كسعيد محمد عبدي إن شاء الله وحوية أنكوب بلونا مركب وجوه الرئيسة سنة كعسوب إن شاء الله مواضيع كلا تقوم بأن إن شاء الله يدين هينا كوساب سن سلامها هي سنة كعسوب وحدونا إن كذا هذا الله حق إن كسي نفهم هاي كلمة كون ركي كلا دونا يسوع مرتي هي وحى أنون نمي مقالة مقدسة أنون نمي سيدو كلا وحيابها نفهم هاي وربهن تقرئسه نجا قريشة وح كتيرة إن أنت لك با صحة إن أنت لك با أيان صحة هاي. سيدا يهال شيء دكوا بلا متى أنا جاي صاحب بدي الهرقة كده دونا هي صامرت إن شاء الله وحوي وانو إذا لو ده قدونا بيدنا الكريم إن شاء الله. إلهي عن كبرنا إنه ومدن المسلمين تا يسمعنا ذا يعني وكوارس أقوى إن شاء الله خير بدن إن شاء الله يو وناك بدن إن شاء الله خير بورة تيرنا فرصتنا حوي halkan waxaan bilaabaynaa ma salaamayn ma bilaabaynaa ana oo horeynaya waxaan doonayaa inaan bilaabo ciidan salaamayo kadibna waxaan diisinayaa saaxiibaday halkan waxaan ugu horeyn waxaan salaamayaa hooyaday oo caawana la joogin oo ku sugan magaalada Burco taban muqaalkan waxaan ka duubnaa ka soo duubnaa magaalada Muqdisho hooyo waxa weeye waxaan salaamayaa sanad wanaagsan ayaan ku leeyahay insha Allah ilaahay khayr aan ugu kulmiyo sidoo kale waxaan salaamayaa walaalkay isoo barbaariyay Dr. Mubarak Sheikh Musaaldol إلهي خير السيو وحن سلام يا دمن أهل دو دن وحوي وان سلام يا مد مد بنو سلام يا إن شاء الله وحوي كذا لا يا ما إن شاء الله ودي كان تونا ومدى إسلام كان وحوي سب وده بنو سلام يا سومالي دنا سيجارة بنو سلام يا هبرع سي سيجارة سي سيجارة يا بنو سلام يا مقالة ده ما عرفتي
aan ku barbaaray kana soo jeedo waxa weeye haddii caawana daawanayna habeen wanaagsan insha allah waxyaa badan baan idin haynaa aan naga fogaanina insha allah biidnillahi karim aan ku wareejiyo odayga noogu wey bismi illahi raxmaan raxiim horta marka hore sanad wanaagsan dhammaan dadka islaamka ah iyo muslimiinta caam ahaan gaar ahaan waxaan aada u salaamaya dadka soomaaliyeed meel kastay joogaan aada iyo aada baan idiin salaamaya waxaan sii salaamaya ehelyadayda halkan waxaan ka salaamaya xaaskayga xaawaca colada yaalla waxaan ka salaamaya o kale walaaladayo daafaha dunida kala jooga yuusuf maxamed cabdi oo jarmalka jooga cabdirashiid oo faransiiska jooga iyo adigu ehelyadu farabadanta aada iyo aada manaba soo koobi kara laakiin guud ahaan waxaan leeyahay inta maqalkaaga iyo muuqaygaba garanaysa aada baan idiin salaamaya sanad wanaagsan sanadkan ilaahay nooga dhiga sanad caafimaad iyo barwaaqo iyo bashbash iyo waxaan kuuri sanad yacnii qof walba wuxuu doonayo jecel yahay inuu higsado uu ilaahay siiyo baan ilaahay uga baryayaa marka waa sidaas waxaan kusoo wareejinayaa isna saaxiibada kale aad baad mahadsantahay kaas wuxuu ahaa saciid maxamed cabdi waxa badan baanu idin haynaa insha allah ha naga fogaanina cabdi qaadir bismi illahi raxmaan raxiim dhammaantiin horta intana daawanaysa iyo intana daawan doontaba insha allah waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu salaanka bacdi waxaan salaamayaa dhammaanba ummadda muslimiinta meel kastay joogto iyo dhammaanba ummadda soomaaliyeed waxaan si gaar u salaamayaa hooyaday canab abuukar xaji xisi oo caawa waxaa joogta iyo walaaladay dhammaan maasmiin dubad adeerkii cala dubad iyo caruurtiisa iyo dhammaan faamiligaygu isku duuban waxaan iyagana si gaara oo kal iyo laaba u salaamayaa asxaabteeda qaaliga meel kastay joogto waxaan leeyahay sanad wacan oo wanaagsan ilaahay subxaana watacaala sanado badan oo caafimaad iyo cimri wanaagsan ah inay gaadhsiiyo insha allah intana daawanaysa iyo intana daawan doontana insha allah waxaan leeyahay sanad wacan oo wanaagsan sanado badan insha allah biidnillahi kariim ilaahay inay gaadhsiiyo muraadkiinu sanad maasilah in ilaahay subxaana watacaala haydin siiyo dhammaantiin meelaa joogtaanba intaasaan ka baxaya insha allah طبعاً عوي مواضيع كلا دوما إن شاء الله نوصل نقولينا أهمية سنة كنا إن شاء الله هو هي شر الحياة كبحنا هنا نتانا نقول كلمة مو هاي موضوع كلا سنة كعصوبة إسلام كمعناها وفرية طبعاً وين شايفني إنه ها تاريخ النبي صلى الله عليه وسلم كسوة هاجري الله أمرينه كهاجروا مكة أو تبو مدينة كسر لقى أساسية دولة الإسلام كا وحوي دروس بدل ما كتيرة النبي صلى الله عليه وسلم حوي فرين هذا جاي وحن بارسنا fariintaas dhibaato badan baa maxay kala kulantay aad baa loo dhibaateeyey muslimiinta halkaas jirtay waa loo dhibaateeyey taasaana maxay keentay hijrada wanaag bay doonayeen inay ummaddan gaadhsiiyaan oo rasuulku kow ka yahay nuur yacni xagga rabbi ka yimi dacaayado badan baa nabiga sal alay wasalam laga faafiyey si aan loo rumaysan waxaa la yidhi waa waalan yahay waxaa la yidhi waa gabyaa waxaa la yidhi waa sixiroole iyo cay badan si dadka yacni loogu diro nabiga sal alay wasalam taasi dhabarka kama jabin manay niyad jabin hadafkii uu lahaa ee allah amray marnaba yacni kamu baydhin ismuu dhiibin saddex iyo toban sano ayuu muxuu ahaayay rasuulku sal alay wasalam maka joogay guud ahaan waxay noqonaysaa saddex iyo labaatan sano ayay isku noqonaysaa haddaana taariikhda muxuu ahaay lambarada sanadaha qalday laakiin in ka badan toban sannadood ayuu maka joogay nebi sal alay wasalam intii kalena waxa weeye madiina ayuu tegay halkaasoo laga aasaasay muxuu ahaa dowladdii islaamka laga sameeyey runtii casharo badan baa ku jira qofka fariinta waxaan baahsan yahay inaanu isdhiibin oo aanu isu dhiibin muxuu ahaa waxa ay dadku ay kala hor yimaadaan ee uu horow socdo maadaama uu shaygan uu aaminsan yahay oo uu ku qanacsan yahay marka casharadaas ayaa muxuu ahaa ku sugan waxaa kaloo ku sugan cumar ibn khataab markuu inoo sameynayay radi allahu canhu taariikhdan uu sumad inooga dhigayay waxa weeye wuxuu lahaa ka baydha waxa weeye sidii nebi sal alay wasalam uu idinku yidhi ka baydha waxa weeye yani dadka muxuu ahaa diimaha kale wata ka baydha waddadooda oo mar kasta isku daya inaad muxuu ahaay huuyad gaara dad gaara inaad tihiin oo arrimo gaara leh yani oo taariikh gaara iyo wax kasta oo aad gaar ka dhigan kartaan muxuu ahaa samaysta xilli muxuu ahaay aad loo yani laysugu dayayo in muxuu ahaay loo ekaado maxay dadka gaalada mawduuca labaad aan ugudbayo salaamaha iyo sanadka cusub dib baan ugu soo laabanayaa waxaan doonayaa inaan yani arin kaalme kuwan oo runtii igala shaqeeyaan saaxiibaday inaan muxuu ahaa wax yar idinka taabano heerarkii kala duwanaa ay soo martay
kaalmeekuwan waxa weeye waa olole warbaahineed oo warbaahin weeye markaa ka bilaabatay dad danyaro noo iman jiray oo yani nala ku odhan jiray soo bandhiga wixii baa batay ballaadhay waxaa runtii muuqbaahayaashii xilligaa jiray aanu bilownay barnaamij kaalmeekuwan way soo bandhigi jireen laakiin aakharkii waa la yareeyey maamulada muuqbaahayaashaas ayaa yareeyey marka wariyayaashii gobollada joogay runtii yani umay suuragalen inay muuqbaahiyaha ka shaqeeyaan inay ka baahiyaan qof miskiina oo imanaya oo dhibaataysan annagu waan wadnay biidni illaah waxa weeye dadkii waxa weeye halkii baanu ka wadnay maraanu maxay muuqbaahiyaha u gelinay iyo maraanu maxay baraha bulshada ugu soo bandhigay waxay noqotay wax maxay laysu soo tilmaamo oo la yidhahdo cabdimaalik musacuddoon u geeya halkaas ayuu barnaamijkii dadkii maxay xaggay ku soo beedheen hay-ad mu ahayn nidaamka hay-adaha u shaqeysa laakiin warbaahintaas u ahaa ilaa iminkana uu yahay barnaamijkaas waa barnaamij istusa dadka jilaasan in badan baanu sheegnay iyo inta ladan barnaamijkaas waa barnaamij dadka lagu boorinayo inay wax istaraan barnaamijkaas waa barnaamij u ah yani warbaahin u ah inta aan awoodi karin inay warbaahin daaha kale ay tagto yani runtii caqabado kala duwan ayuu soo maray barnaamijkani barnaamijkan waxa weeye waxaanu runtii wadnaa maxay sidii maxay aanu u horumarin lahayn oo aanu u gaadhsiin lahayn yani meel wanaagsan in badan waxaan go-aansanay oon saaxiibaday wayla joogaane waxaan u soo bandhigay barnaamijkan ma wadi karno aynu joojinno ayaan u soo bandhigay laakiin waxa weeye talooyin badan oo ay siiyeen iyo meelo badan ay ka tuseen waxayna barnaamijka waa wadaynaa sababtoo ah maadaama aanan hay-ad ahayn barnaamijkan ma wadi karno waxa weeye wuxuu u baahan yahay arrimo badan buu u baahan yahay dadku waxay doonayaan in gobollo badan maa laga hawlgalo mana sahlan runtii in gobol kasta iyo deegaan kasta soomaaliya ay degan tahay inaanu tagno waxa weeye kharash bay u baahan tahay dhaqaale u baahan tahay yani kharash yani gaara oo naloo soo diro oo noogu buxo akoonada noo buxa oo aanu baahiyada maxays kaga bixinno ma jirto baahiyahaas yani shaqaale aanu qabsanno ma awoodi karayno saaxiibaday waxa weeye saaxiibtinimo ayuunbay igula shaqeeyaan dadka noo imanaya danyarta yani mar kasta waxay noqonaysaa marti cusub oo noo timi oo aan waxaanu hayno oo ah warbaahintii inaan maxay dadka ay u noqdaan marti dadka caalamka joogo maalin kastaba yani soo kaalmeeya account u gaaro dadka qalinka deg dega u baahan ma awoodi karayno xaalada adag baa noo imanaya xafiiskayga waa loo tuban yahay markastaba saas awgeed in badan baan saaxiibtan kuuli war howlo kale aynu qabsano inagu ma awoodi karayno arrinkan inaan yani maxay waajihin si adag maxay arrinkan inaga hor imaynu ka tagno laakiin asxaabtu way iga diiday aniga laftaydu waxaan u arkayay howl badan oo aanu qabanay iyo waxyaaba badan oo noo qabsoomay iyo dad badan maxay saaxiibada insha allah iga dambeyn doonaan ay xusuusan doonaan oo aanu biidni illah aan waxu qabanay markii aanu idinla kaashanay idinka allahna maxaye inagu ahaa saddex ayaa aan guulo ka gaadhnay dadkaas markaan aan xasuusto waxa aan go-aansaday inaan maxaye marnaba niyadjabin maadaama aan arkayo shaadiya oo carabkeedii loo qalay cabdalla dhegasoog oo maxaye caafimaaday dhibri ka caafimaaday guri yeeshay ninkii kale oo xabsiga ku jiray hargeysa burco 8 sano oo ka baxay dad badan oo maxaye runtii noloshoodu ay isbedeshay yani wayna farxad gelinaysaa markastaba taas awgeed baan maxaa usii waday waxyaabaha runtii aanu muqdisho u nimin waxaa ka mid ah inaan maxaye barnaamijkaas xoojinno waxaa jira maxaye safar aan doonayno inaanu ku aadno aanu ka bilowno dalalka carabta insha allah biidni illahi alkariim si barnaamijkan kaalmee kuwan iyo wacyigelintayaduba guud ahaan aan u hirgelinno insha allah biidni illahi alkariim oo aanu dadkii ugu soo boorino barnaamijkani u xoogaysto oo sida wejigan uu leeyahay weji kale u yimaado intaan rabdaanta kale lasoo gaadhin oo aanu soo gaadhno rabdaanta kale annagoo maxay yani maxay tiirar adag ku taagan cuskanayna maxay meel adag oo aan leecayn waxaanu wadnaa safar aanu ku gaadhayno dalalka khaliijka ugu horeyn gaar ahaan dalalka khaliijka dalalka carabta gaar ahaan dalalka khaliijka dowladda ugu horeysa gadaal ayaanu ka sheegaynaa insha allah biidni illahi alkariim markaa safarkaas aanu insha allah wadnaa oo aanu insha allah maxay dhowaan oo waxyaabaa ugu muhiimsan dee aanu nimi halkan ay tahay waan sii socon doonno insha allah biidni illahi alkariim ilahay waxa weye waxaan ka baryanay ma fuday dadkaasna waa ogeysiinaynaa inaan ugu soo soconno insha allah dowladdana gadaal ayaanu insha allah aan ka soo sheegi doonaa biidni illahi alkariim intii aan muxuu ahaa joognay oo hawshan aan muxuu ahaa ku jirnay waxa ay warbaahintu qoraysay warar sheegaya cabdimaalik sheekh musa cordoon
xil ayaa dowladda federaalka soomaaliya u magacowday. Wararka waxaanu leenahay waa waxba kama jiraan runtii, xil naloo magacaabayna ma jiro. War kasta oo aan waxba ka jirin runtii waqti badan kuma lumino inaanu ka jawaabno. Maaha warkani kii ugu horreysay ee hanfarka ee been abuurka in laga sameeyo. Warar badan ayaa jira oo mar kastaba bil kastaba war ama labo oo aan waxba ka jirin baa suuragala in laga sameeyo. Inta badan ma jawaabno, laakiin wixii aanu qabanayno waxa weeye waanu ku qanacsannahay baraha bulshada ayaanu soo bandhignaa, dadka ayaan la wadaagnaa annagoo ku faanayna. Laakiin waxaanu idiin xaqiijinaynaa wax xila oo runtii naloo magacaabay ay dowladda federaalka Soomaaliya noo magacowday ma jirto. Runtii annagu saasaanu ku magacaabannahay howlo bani aadamtinimo ayaanu wadnaa oo aanu isu magacownay. Xil baanu isi saarnay, horaanu soconnaa, himilaanu leenahay, arrimo badan baan doonaynaa inay noo dhaboobaan. Shaqadeedu waxa weeye way caddahay, taasaanu insha allah wadi doonaa biidni illaahi alkariim. Intaasaanu kaga baxay, waxaan ku wareejinayaa saaxiibada kale barnaamijkan kaalmee kuwan waxa ay ku darsanayaan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Toosaa u sheegay cadnaalig, barnaamijkan waa barnaamij marka hore aanu isu xil saarnay innagu, kabacdiina markaa ay culays fara badan oo markaa marba marka dambe soo kordhayay la soo baxayay. Tusaale markaan kasoo qaato rabadaantii u dambeysay, waxaa dhacday kulley ciddii reer Bucayda Burca joogteena way arkaysay, ciddii kalena waa u sheegi doonaa in dadku ay ma garanaysaa si xad dhaaf ah xafiiska soo hortameen oo xataa yacnii magaaladu ay yaabtay. Sidiina anagu waxaan guri meesha ku hayna dee wax dadkaba ku filan. Marka waxaan ii muuqataa aniga warda dadkanu dee ilaan idinku umaydan yeedhan ilaan kuwa sida iyagu idin yaqaanaa. Waxay noo yaqaanaan hay-ad markaa miisaaniyad leh oo dadka guryo u dhista oo haddii laa guryo yahay waxyaalo qabata la yaab leh. Annaguna waxaan isu aragnaa dad ma garanaysa iska dhallinyaro dee iska adugu wax yaroba sida dee ay ma garanaysaa dadkaan u sheegeenoo loo soo qabtay. Oo wax weyn inaanu qabannay oo maarno. Dadna waxay u maleeyaan jeebkayga inaanu kasoo saarnay iminka tusaale qaar guryo loo dhisay. Markaasee maalin walba waxaa la hor keenaya xafiiska lagu keenaya dad xanuunsanaya dad waalan iyo kuwana waa kale haddana way kan wada dee. Waxay noqotay yaab, waxay noqotay meeshii horteeda inaan isu bedesho isbitaalkii dhimir, waxay isu bedeshay meel dadkii curyaamiinta la keeno, xataa meel dadka lagu qaabilo ma leh. Waxaan isku dayna inay laba guryo kala karaysano, midna uu maxad sindibaad yahay, midna uu xafiis yahay. Inkaa xafiiska dadku ay soo hor kusoo iskaga soo hortaan in dadkii jaarka ahaa meeshaas saxmadda ka dhalanaysay ay dhibsadaan dhowr cisho meesha xataa ilaaheena gaadheena laga soo dacweeyo barasaabko lihaado nimankan fadqalaalay wadaan iyo dad ba isu soo saareen magaalada isugu yeedheen annagoon ciddii anaan u yeedhnayn jirin. Marka yacni xadka wadadu waa xilantay xadda dadku waxaana ku qancayn war waxba ma jiraana iska tala. Yacni waxaa keliya u muuqda in halkan hay-addan kaalmeha kuwan ay hayso wax ummaddaba ku filano wadinkii rabadaantiiba waxaan loo arkayay ee ii sheegeen abaartiiba waxaan loo arkayay oo dhan dad ma garanaysaan dee wax ilaahay saa u fidinaya. Marka waxaan u arkay markaa anigu ku taliyay gobol waxaan dee dadku say inoo yaqaanaan maaha waa sidaan isu naqaan maaha sidaan loo yaqaan hay-ad baan loo yaqaanaa ballaaran oo magaranaysaan cagaha la kala baxay bimaa daama ay dadku saa jecel yihiin ay niyadooda ay saa tahay. Haddana bal inaanu isku dayno inaanu tallaabadan wax ka bedelno, inaanu socdaal sameyno, inaanu calaalaqal magaranaysaan meelo badan adugu isku dayna inaanu dadka la soo kulanno hadday tahay hay-adka islaamiga hadday tahay magaranaysa aan soo bandhigno waxaanu halka ku hayno barnaamijka aanu baco waxaanu ku hayno aanu ula tagno dad tiyo kale la wadaagno ama ha noqoto hay-ad islaamiya oo kale ama wixii dee ka qaban karay wax. Marka qeyradhaan noocaas oo kalaba socdaalada noo badan yihiin inta badan socdaalkayga waa socdaal qeyradhaana aanu kaga warramno deegaankan joogna iyo wixii ku hareereysan iyo mandaqada marba step stepna aanu isleenahay gaarsiiya haddii ilaahay laga helo. Marka qeybtaas kaalmee kuwa dadaasaan kaga baxay marnayo aduun maasantaykaas wuxuu ahaa Saciid Maxamed Cabdi asxaabta runtii muddada dheer aanu saaxiibada ahayn oo runtii howlo badan oo yacni aan wada qabano si tatawuc ah aan shuruuda igu xidhin goor kasta oo la baxayo saacad kasta oo la baxayo wax kasta oo la qabanayo diyaar ida isaga iyo abdiqaadir ismaan dubadiyo saaxiibo kale oo naga maqan sida
ديرية جامعة runtii tir aad u muhiim muuqaalkaadayga nolo meel kasta aad ku nooshahay weyso waxa kale naga maqan xasan mataan waxa kale naga maqan maxamed shoker iyo saaxiibada iyo khadar codayaan ilaawi khadar coday saaxiibada qaaliga intaas way naga maqan tahay iyo cid kasta oo maayna garab siisa oo naga maqan yihiin abdiqaadir kaalmo kun waxaad ku daraysaa waxaad tabcan soo socda mowduucyo kala duwan baa soo socda inshaallah بسم الله الرحمن الرحيم مر لبعض السلام يا تمام بأمدا مسجدين تا سنة وعنا الله هاي كل وحاسو دمية ولا غدا عدماني يا سعيد ويا شا مران مشكل وحيا له الدنيا نورنتين عن مدي لو كتبت وحكم ده وحيا له عن مدري مشرين نورنتين عمل كل مشرين وقت يدي عن مران مشكل ودني وحن قصو قيم قادم نورنتين أباره دالك كرد عاي runtii tabadan marannay meela badan oo kamida deegaanada ay abaartu aad ku saameysay annagu baxayna waqtiyo kala duwan waqtiyadaas oo ahaa habeen galab salaad hore waqti kasta oo munaasib aan u aragno ama aan u aragno inaan ku gaari karo deegaanadii ayaan u baxaynay runtii kamaan aan fikireen waqtigan u baxaynay xilliga iyo waxaan u baahanahay waliba maayado wadayad maayadan هذا هو ضياء المحاوية إمك عادي بين غطي أيام في ليا إمك بتعسان ميديك تيدية سي مواعدتكو حلو تدانو عبيتان عبنو ساني وران مواعد بيدي حدكو عبيسان إمك وان بدلي بان من تعسان ميديك تيدية إن شاء الله الله سعودة عادي بين غطي من كوري وبدلي وان مواعد عبد القان وحيا لها كنتي أن قادك وغاهم قلي وحكم دا سردي شاقي مركة وراء أبارها أبارها بلو قودي waxaan ku bilownay deegaano runtii wadada ka duwan oo runtii dawladdii iyo hay'adihii iyo ciddii runtii gurmadka wadiiba aanay badanka aanay mari jirin oo wadooyin leexsan oo runtii ku dhex yaala buuro iyo dhul waadiyaha waaweyn dadkaasi runtii gaadiidku dirqiba kusoo gaari jiray xoolihii ay haysteen ama gaadiidkii awtoo badnaay rari jirana badankoodu ka baxay waqtigii aanu diyaar garoobay soomaaliyeed ee soo tiriyay dhaqaalaha ayaanu isu geynay waxaanaanu isla garanay inaanu raashin iyo biyo u gaarsiino xoog warankii aanu magaalada galay kabacdi waxaanu ogaanay deegaankaas ay ka mid ahaayeen deegaanada gumbur carro ballac raale samarkaab deegaano badan oo aad u badan oo runtii ah deegaano leexsan oo hadday hay'ad tahay iyo hadday cid kala tahay oo gargaar wadaba ka leexsan waqtiga aan ogaanay waxay ahayd gelin dambe abaar afartii galabnimo maalintaas waxaan diyaargarow galay dhaqso ah si aan ugu ambixi lahayn deegaankaas gaadiid aanu ku baxno maanan haysan anagu oo runtii miyiga u baxaya gaadh ayaanu kareysanay langrusala waxaanu sidoo kale raadsanay booyado inaanu biyo ku qaadno diyaargarowgii wuxuu gaadhay inaan anagu baxno habeenkii 12 habeennimo dhulkaanu baxno wadadiisa maanan aqoon wuxuu ahaa dhul aanu hore u marin mid naga midi muu garanay diriye iyo coday ayaa deegaankaas hore u arkay iyaguna waqtiga xusuus qaada kamay lahayn waqtigaanu baxayna habeen buu ahaa gaariga annaga ayaa wadanay waxa wada cabdimaalik shaqmi socdo taraagu aad buu dheeraa runtii covid-2 habeennimo ayaanu ka baxnay magaalada waa xilligii dadku ay nasanayeen ay seexanayeen waxaanu u baxnay deegaanadii oo cadtaa ayaanu saarnay ilaahay mahadii waa naba tagnay waxaanu tagnay xilli aan ku qiyaaso labadii iyo badhkii habeennimo waxaanu hurinay wax saacad iyo badh meelaha aan ku qiyaasno salaadii horena waxaanu kacnay si aanu u bilowno hawshii waxyaalaha cajiibka runtii waxaanu tagnay deegaano baca ku xidhan yihiin oo biyihii hore lagu shubay ka dhammaadeen oo xoolihii iyo dadkiiba ay tuman yihiin oo la doonayo biyaha in xoolaha lala soo gaadho biyo balse aanay garanayn meel oga yimaadeen markay arkeen booydahanu wadno iyo biyahay wadaanna runtii dadkii aad ayay farxeen isla goobtii anagoo joogna ayaa biyihii aanu ku shubayna ay dhammaadeen xoolihii iyo dadkii joogay badnaantooda runtii deegaanadaas waqtiyada aanu ka shaqaynanay habeen ayaanu ku dhexaynay maalmo ayaanu dhex maraynay barnaamij ayaanu ka diyaaraynay wixii aanu haynay yaraana waanu gaadhsiinayna sidii siciid sheegay waxaanu haynay way koobnaayeen dadka nagu hareereysana way badnaayeen haddaan intaa ka imaado abaarihii iyo waxyaalaha kale ee barnaamijkan aan ku xusto waxaa ka mid ah ramadaan tan dhaweyto tii ku saddexaad ayaanu subax u tagnay gabadhaas waa ayaan nuur axmed waa inaan tirguntii barnaamijka lagu soo bandhigay dhaqaale aad u badan beeshay waana waxaan intii xanuusanaysay habadantii dhawayso tii ku labahayd tii ugu dambeysay tii ku xigtay
ayaa nuur axmed dhowr jeer ayaa nala soo sheegay maanaan garan anagu xanuunkeeda iyo day dhibta haysata balse waanu tagna waxaa nagu wadnay marka $100 oo gabadhi tiri qof xanuun kaa qaba gaarsiiya waxay ahayd rabadanta maalintii saddexaad ayay ahayd waxyaalaha cajiibka ee barnaamijkan runtii ku guulaystay 29 rabadaan maalintii ugu dambeysay rabadaan nagu waxaa nagu doonsiinay lacag dhan $19,000 iyo lacaga ka dambeeyey oo bacdal iidkii aan nagu doonsiinay runtii waa muddo yar oo 26 casho dhexaysa ayaa ilaahay subxaana watacaala uu barnaamijkaasi ku guuleeyey inay dhaqaalaha hesho inantii yarayd ee ilmeynaysay ee la takooray ee ehelkeedu ka tegey runtii barnaamijka kaalmee kuwan waxaan odhan karaa waa waa uu hiiliyaha shacabka dulman ayaan runtii cidina ogeyn oo in badan oo aan cidi ogeyn oo la dareensanayn ayaa jira oo kamarada kaalmee kuwan ay soo bandhigtay waxaan doonaya inaan kusoo gebagabeeyo magaalada muqdisho aanu joogno meela dhoweyto arrin iyadana aanu xaaladana kusoo bandhignay inaan dhala oo guri keligeed ku nool magaalada suuqa liidhada xamarweyne ayaanu joognay oo aanu barnaamij ka duubeynay markii barnaamijka noo dhammaaday ayaanu doonnay inaanu u baxno dhinacii aanu deganay bajaaj ama tig ayaanu qabsanay waanu israacnay bajaajta waxay aqoonsan ninkii bajaajta cabdimalig musocodoon waxaanu u sheegay inuu doonayaba cabdimalig wuxuu kuuli arrintaad naga doonaysa bal noo sheeg hoteelkaygii markaanu soo gaanay aanu deganayn ayuu u sheegay in gabadh noocaasi ay jirto oo maalin qaaday oo indhala gabadhaa gurigu geeyey wuxuu sheegay gabadhaas inay keligeed guriga ku nooshay gabadha dhalan lay tahay maalintaa uu ka soo muqday baa yuu waxaa niyadda ku qabtaa ilaahay cabdimalig musocodoon ha kula kulansiiyo si aad u geysa gabadhan oo uu soo bandhigo oo ummadda muslimiinta ay usoo caawiyaan isla maalintiiba waxaan u go-aansanay inaan mar isla markiiba ku baxno oo inankii u nafso gabadhii gurigii baanu tagnay gabadhu sidii uu sheegay keligeed bay ku nooshay ayuu indhalaadahay cid la joogta haba yaraatee ma jirto alxamdulillah waanu soo bandhignay waana la kaalmeeyey gabadhaasi waxay gabadh ilaahay subxaana watacaala uu siiyey diin iyo iimaan oo ku qanacsan xaaladda ay ku sugan tahay sidoo kalena aan wax warwarwi ku hayn inay keligeed noolaato waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ahaa inankan bajaajtu maalinta keliya ayuu guriga geeyey gurigiina wuu sii calaamasay si aanu maalin ka bacdi haddii uu balaal usoo helo cidu doonayo inaanu u garan waayey marka ilaahi subxaana watacaala wuxuu nala kulansiiyey si keliisa oo barnaamijka aanu usoo bandhignay mugaday kale runtii xaaladaha aanu barnaamijkan deen nagu soo maray intii aanu wadnay oo dhib iyo deef kale runtii waxaan ku faraxsannahay in badan oo barnaamijka ka mid a ay guuleystay alxamdulillah rabbilcaalamiin oo islaamiya jaamacadda burco ag deganaa ee ku jira buulka yar ee roobka iyo dabayluhuba ay dhibayeen ee aan 7 casho wakarsan runtii markii kamarada kaalmee kuwan ay duubtay waxaa loo dhisay 2 guri oo jiingada ah akoon ayaa loo sameeyey biil ayaa u socda alxamdulillah waxaa u noolin maanta sidaa dadka noloshooda caadiga tahay u nool yihiin alxamdulillah rabbilcaalamiin intaas ayaan kaga baxaya runtii arrimaha kaalmee kuwan way badan yihiin lakiin wasalaam iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi waad mahadsan tahay cabdiqaadir kolley wnusoo laaban doona insha allah waxa weeye intaa nagu soo biiraysa iyo maha intaana daawanaysaba waxaweye weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamij toosa oo aanu doonayno inaan maha qodobo aan kaga hadalo qodobadaan soo ugu horreyn sanadka cusub iyo innaga ka muslimiin ahaan iyo soomaali ahaanba iyo kaalmee kuwan aan wax ka taaban doono insha allah waxa aanu nimay muqdisho iyo wacyigelin yani wacyigelinteedu heerarkii ay soo martay maxaa ka jira xilka la sheegayo in naloo magacaabay dowladda madaxa soomaaliya ay noo magacaawday canaawintaas insha allah ayaan doonaynaa inaynu kuhay ku lafagurno insha allah biidni illahi kariim oo maa xoog idinka siino insha allah iyo arrimo kale guud ayay maa sagayman doonaa insha allah sidoo kale qodobada aan doonayno insha allah inaan maahay ka u gudagalo ay ka mid tahay halka aanu ka taaganahay somaliland halkaanu ka taaganahay aan dadka maa la wadaagno waxyaabaha runtii in badan arrimo badanoo dadka ku taagan ayaa jira oo ay tahay inay maahay ay nala ogaadaan mar kastaba insha allah biidnida ilaal kariim oo annaguna ay tahay inan maahay la wadaagno su-aalaha badan ee ku taagan dabcan waxa weye dadkii haddii loo kala sheekeeyo waa dhibaato mawduuca kale aan maha u wareegayo waxa weeye sida hawsheeda ku bilaabantay aniga maha saaxiibaday dabcan hawle maha midaysanayaan maha wadnay oo aanu si wada jira u wadnay hawlahaasi waxay ahaayeen hawlo maha wacyigelina aanu ka bilownay maha somaliland ka bilownay
طبعا وحوية هوش راح نكبر وني وح أنا عرقني أما دريني إن ودلك ما خطر كبير هاي خطر كتشيو أي سمال لأن خطر كتشيرتو صوصعت وأنا مكهين لكن خطر صوصعت أي قلي كرتو وح أنا دريني دولة شيشية سبب ما هي دولة شاركة إني قبل ما أجنت هاي سمال لا وأي دوني سو مستقبل كدو إني دني هذا كده فلسو يضرب معي مكوسي جوجل حارس وحنوم مغطي هل استعصانوم مغطي وحنوم مغطي ورابها قاضية وحنوم مغطي دو عدا هل كاسو قران سانيسا دوني سو إني معي هنتي ذا يضرب معي بابتو نل باحد له إثيوبيا أو أن ذكر لهين أو آمن سن إنه دول كان يقال ليه هاي أيا نوم مغضي أو يسوش كي إنه ليه دول ضد أما نظام تلس كيتوبيا أو آمن سن إنه دول كصومالي دول دن ليه هاي تاريخ دي دويد تاريخ دي دويد ما دار كل حمرين ما هي الصومالي دا يتوبيا يدون مي فوقين يبون مي لاب سأل سو قلت لي سكاس أيانو قاعد سنة هنا إنه يعني سومالي لا أنه دولة ده شعب كده وقد دقنوا هل استك ما هي صوص حان بلون وحان بلون نوع عنقرين قرارة صورها مقلي مقارة في المان قال قابنا أيانو بلوني مثلات بان ما هي تعب بلوني أنا قاعد أنا كتشرين عالم كمثلات ده نقارن نجمع ده أيوة عم بلونا هنا نحن هاي دنتو نقول كلفت هنا نتذكر فرواوي فهنسين سيف عنو هذا حسوس سلطان فيلم كي بدل بدل فيلم كاب بدل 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 ياشا يعني نحن هاي يا بدل ياشا شو قصة مالنا أيوة حنوارك نا هنا يهين هنا أنا هين بدل يا العادي أو يا نوم مغضي حنوارك نا هنا سهن يهين سردون يهين أي عيدا كودا ويهين سهن سوكو لو كان يحب نسينا يا لولا دوني يا المستقبل كان لو سو دولو ساسا نو موقتي وحن كسمين بدل بدل هنا نكسو تشيدنا ضدك مركز تمحانو الى لنا ضدك وحانا لو سنين وان حسوسنا لبدا كن يا لحدي مقدشه وحا كدعه ايتوبيا سدا يو سو غشاي يا سدا يشاي وحنو حسوسنا أو نروشة أو أي دد حوغالا نروشة دد إتوبيانها أو كومة تلي دد ورسدة دد شقيستة دد خطوب كمرسة دد مساجدو إنا النقدان سراكيل عيدا مو هقامين إيا عيدا كي إتوبيا إيا بابي إيا مقدشة إيا ديقاما كونفورتا صوماليا كمدا إن إتا صوردن أيان موهاي نومو غطي هاليستاس أيان موهاي عرقني إن marka waxaan nuri Soomaaliland oo aan deganahay Soomaaliland oo aan u joogno xil gaar ah ayaa naga saaray burcaan u joognaa wacyigelinta halkaas aan ka bilowno si aan uga digno si aan khatarti u soo noqon waxa aad noo damqay arrimaha qaar ayaa noo damqay faragelinta aynu u hayso waxaan u jeclaysanay inaan anagu noqono dad madax bannaan dal madax bannaan oo isu taliya iyagu oo aanay talan ugu yeelan jaar wanaag waan u ogol lahay waan u ogolaan doonaa inta la ogol yahay jaar wanaag dagaal ku baaqi mayno mana nihin dad colaadeen waxaan leenahay dhulka iyaga noo nabadgeliya halista aad ugu haysaana naga joojiye faragelinta oo dhan waxaanu ku ifinay toosh dal ahaan ugamaanu soo horjeedin Soomaaliland dad ahaanna ugamaanu soo horjeedin Soomaaliland قرن هان وقوم نسور تدي سومالي لان السومالي لان عدو جيدا أيام كسور تدي سداو جيد عدو جي مركي أم كوئف النية أيدتك نلا أركان أم إليس وي وقاضي نا كوئف النية أيدتك نلا أركان عدو جي عيارتي أيوب بدله عيار كلا يو نلا عيار تعلم ده وحاول سكدة إنه نكسور تديو أن نجي السومالي لان سكسور تسم أو ويدا هذا عبد الملك شيخ مصعدور يساحي بديسة كلو جرى وعي قرنت في المانتا قاقابل متلا اي توس وحي كسو هرتيدا قرن مدى الصومالي لا تاسنا ما يدعين او ما يهين
waxaanu ka digaynay khatarta soo foole khatarta soo socota ayaanu diidanay imaanu diidanay Soomaaliland taasaa dhacday taasaana dad badan ilaa iyo imika aaminsan yahay inaanu duulaan ku nahay Soomaaliland waxaanu cadaynaynaa caawa inaanan ka soo horjeedin Soomaaliland ee aanu ka soo horjeedno cadowga Soomaaliland anoo soo noqonaya mowduucan waxaan doonayaa saaxiibaday inay xoogaa ka iftiimiyaan wacyigelintii aanu sameynay ee toos iyo filimaantii gaagaabna aan ku horreeyo ahamiyadda uu lahay lahaayeen filinkii beddel oo saaxiibkay uu beddel la matalayay aan soo saarana ka aha intiqaadirna uu jilo ka aha haynoogu bilaabo haynoogu xajiyo filinkii ku xigay ee ahaa dalka ayaa looga tegayay wadaniinta iyo ajaanibta isweydaaranaysa siri ku bilaabo horta sheekada aan yarta abtay waxay ku timaaday dee iska markaa waxay ahayd sheeko wax waaqico dee dalka laga wada ogyahay weyaan horta markuu horeysa okay marka waxyaalaha aan isu keenay ama ii muuqatay dhinac ahaan marka dhinacyo badan aan ka sameyn baxda jirto ahdaaf badan oo aan ka hadal baa jirta halka kala wadaagay waxa weyaan nimankanu caag bay keenayaan dhar bay qaadayaan yacni okay waa garacsi yacni loolan karay waxba ku jira laakiin faa'iido muxuu u yahay mujtamaci muxuu wixii qofkii dalkii soo geliyay muxuu soo geliyay wuxuu soo geliyay caag gudaafada oo deegaankii dhibaateynaya anugu ma garanaya dadka qaarba waxay yidhaahdeen sumahan nukleerka qaarba caaga lagu soo qariya misada lagu dhex qaybiya dalalka qaar marka caag aan tayo lahayn baa dalkii lagu qaybin oo usoo gelaya si la yaab leh usoo gelaya oo ka daranba bac okay caagaa shan cisho markaad haysto waxaad ku tuuraysaa suuqa meeshuu taraakum taraakum gudaafadeed buu ninka gudaafad buu ku keenay marya uu qaato waxa uu qaada laakiin oo fi nafsi waqt macluumaad baa ku dhex jiri karay waxyaalahan la kulmay waxa weyaan guryahay degan yihiin qaar baa ugu xidhnaa inaan tarleeda dabadna habeenkiina guriga gudihiisa layb lama shidito mise nimankan aan tarleedna way xidhnaan gurigana muxuu ahaa in layb uma shidna kaws maxaa dhacay maxaas waxaan dareemi jiray qaabka uu yacni nimankan u shaqaynayaan aragti ahaan ayaan arkay inayna ideolojiyad gaara ku shaqaynayaan oo dadka kale magaalada jooga soo xoogsi tagay qofka baahida ku keentay oo diranaysa aad kala garanaysa inaan ahayn dad u baahanba waxaana ahdaaf kale iskuwata marka dabagalka or dabagalay iyo afkaar markaan sii dabagalan eegnay waxaanu aragnay nimanku waxaanu waraysanay horumadii kale meesha nimankan horumaha nimanka waa tigray dadkaa kasoo jeeda markii dambe waxaa noo muuqday nimankan inayna waxaan xataa qiyaasnay maxaa qofkan ka baxaya gurigu karaysanay muxuu usoo xisaabo badan baan isu geynay waxaa noo baxday in magaranaysaa ay macluumaadka aan ka shakisanahay waarid ay tahay in lagu dhex qarin karo waayo waxaan arkay dee sida xeryaha military ugu dhexgalayaan sin meel ugu dhexgalayan meel kasta ugu dhex marayaan taasu iyadoo ay taa tahay ayaa xataa waxaa dhacday dhacdo la odhan jiray inan baa la bireeyey noocaasa nin barbaa la bireeyey xataa yacni waxyaalaha waxaan qiyaasay nimankan lug bay ku galaan istraatiijiyadooda military waa lug weyn socod lugta okay qofku wuxuu lugeynaya magaaladii buu kala lugeynaya inta lug u dhexaysa inta lugad waxay aaragnay nimankuna daraasad badan reaction keedana waa lagu arko waa la arkay cidda wax fahmaysana way arkaysaa cidda kalena waxaan garan doontaa mar dambe waayo sheega yacni waddanka khatarta ku ah mar haddaan gacanta dowladda aanay ku hayn ay ka shaki leedahay qofku xaq bay u leedahay musaaraad inla sameeyo wax musaaraada markaa halkaa ka yimaada oo dowladda uga yimaada maar bal annagaaba dee nin maxaad nimanka weydiinaysa way qaybta markaa qaybtii dambe waxaa haddaba iyaduna loo soo baxday waa ku shooma filinkii kale isnabada dadkii waddanka joogay maalinba waxaa dhacday magaalada muddo dhowr sanaay baanu dhinaca xabaalaha oga bixin dabeedna maalin baan oga erbaxay xagga xabaalaha waxaan arkay magaalada masaafada xabaalaha si u kordhayso markaasa waxaan isweydiinay dadka hadday xabaalaha say u kordheen xaggan kalena xuduudkiiyo dadku say uga sii baxayaan baan ar madaxtooyada tegay madaxtooyadu waxaan ku arkay dad qulqul saf ugu jira oo dhalinyaro ah oo dadka jaamacadaha ka baxay waan isweydiiyey dadka maxay doonaan waraaqada doona etoobiya u galaan baasaboor meesha ku geliyaan dadku way ka socon dalka waan isweydiiyey xaggan waa laga socon xaggan waa laga socon okay yacni waxaa ii soo baxday in meeshii markaa lasii socday yaa soo gelaya waxayna soo gelaya dad markaa aan kale labada dad baan isu qiyaasay yaban tuway yartahay ba yabanta waxba saasaba dad maha na soo geliya maalmahaas laakiin horumada dad kale na soo gelay shaqoomeed kale na soo dhex geliyay waayahay waxaan soo aragnay markaa jarxad yar oo haan weyn ka sarrayso
oo wado loo sameeyey biyuhu soo maraan oo tumbadii intay ku bilsami karo wadankiina intay ku qaadi karay dad soo gala yacni marka intay dadkan soo galaan ba inta yara joogta ka tuuran karta because inta magaalo saddexda magaalo oo afarta magaalo ama shanta magaalo meesha ku taala deegaanka ood qiyaasi karaa dadka jooga iyo masaaxadda dhulka bannaan marka waxaa ii muuqatay in dadkeennii ay waddankii ka sii tagayaan dhallinyaradiina ay ma garanaysaa meeshii xooggii lainta inta eg meesha ciyaal kale looga baahna dadkoodayaasha waayeel kale looga baahna mujtamac waa inta da-da dhexe da-da dhexe wixii dhowr iyo toban ka horeeya kontonna ka hooseeya ama lixdan ka hooseeya inta u dhexaysa ayaa waxaan eegay inta u dhexaysa ma garanaysaa afartan ilaa konton marka bar uu maqan yahay barha kale gudaha jooga waxay ku mashquulsanyay inta xisaabtii ruwaayada iyo siyaasadda iyo waxaa dhex jooga intii dhallinyarada ahayd ee meesha la doonay waddanka ee fikir cusubna inay soo kordhiso mid kalena ay ka saarta meesha ay wixii xun ka bedasho dhinacii dowladda qabyaalad baa kaga socota iyo maamulada iyo nidaamkii wax kasta qabyaalad baa kaga socota dhinacii dibaddana waxaa kaga imanaya dhaqan xun iyagii gudahoodii ma samaynayaan waxba waxaa wa natiijada waxaa noqonaysa inay haajirto okay message-ka directiga aan ahayn ee keyr directiga ee dadka dowladda ku imanaya wuxuu ahaa in dadka dibadda ka imanaya sii wada dadka yurubta ka imanaya ayaa awlowadda laga siinaya qofkii gudaha jooga waa isagoo mutacallim yahay anugu arrinta aan isweydiiyey weyaan aan isrwaa yahay uu ka yimi uu qabad muxuu ku soo kordhiyay waddanka inta uu isagu dalka la qabsanayo uu isleeyahay kan wax ka bedelo kan fahn 20 years buu ka maqnaa waqti badan buu ka maqnaa ayaa waqtigii xilka isaga dadku waxay ka dhacaya marka ma la gooya mise waa khasaara mise waxa weeyaan suurad loo dhigay in dadka dhallinyarada waxay istustay marka inta badan inay tidhaahdo la kanaaba isana xilka lagu helaaba waa ka bax oo dowladna xaggaa ka soo gal markaasaad si aad shaqo hesho tahriib si aad shaqa dowladdooda hesho ama dalku wax ugu qabato fikrad noocaasaa dadkiina gashay qofkii wuxuu aaminay waddanka hadduu joogana waxba qabsan karay qofku wuxuu aaminay waddanka hadduu joogo in ay tahay yacni waxba ka qaban karay marka fikraddaas ayaa keentay inaan taa sameyno waxaan dadkii tusayna inay tahay war imkanka soo galaya imkanka baxaya isma lahee waxaa soo galaya mujtamaca dadka bableshinka gelaya ka baxaya iyo dakhligiisi iyo suus yaani wuxuu dhan markaad soo egto waxaa meeshii soo baxaysa inaan siro siro ku garaacayno waxaynu qaylinayna ilan waxba halkan lawa dowlad banaegsan yah waxba hegsan mayse 20 sano soo socota ma ku jiraysaa sidan waa maya 20 sano soo socota bo iminka haddaa haddii afti la qaado imisaad doonaysa dalka inay ka baxdo imisaad doonaysa inay joogto waxa badnaanaysaa dhallinyaradu ay u badnaanaysaa inta horeysa ma baxaya waayo markaad weydiiso maxaad u baxaysa xataa ka koranay ma baxay waabeynti fikirka waaqicigee la geliyey baa saasa cidda ka masixi lahayd waa mas-uuliyiinta waa mujtamac mujtamacu wuxuu qiimo siinaya kii dibadda kayi wuu ka qiimo siinaya kii gudaha jooga okay kii gudaha jooga xataa hadduu wax beerto iska daa wax kale khudaar baynu beernaa maa dhowta waxaa maqlay khudaar baa laga qaylinaya waa kaa wardalkeenu waxbaa laga wada beertaa laakiin ma ka shaqayna in dalka ka wax ku beerta la dhiirigeliyo maya waxaa la qiimeynaya kan dibadda wax ka keenaya waa ka qiimo badan kan gudaha waxa gudaha ayaa nala yar tamaandhada gudaha khudaarta gudaha lama siinayo in meel la maalgashado lama siinayo maalin walba waxay nahaa maalgashi baa la samaynaya marka waxaad arkaysaa haddii la samayo haddii mujtamacaynu marka hore u shaqaynaa sida uu dunyadooda lagu dhaan lahay laakiin markaan eego dhinacna waxaan u fahmay inay tahay caqliyadda xoolo dhaqashadu inkastoon xoolo dhaqatanahay oo walow maanta xoolaheennu xataa ay ka baxayaan kasii baxayaan bakhadka inay tahay ta noogu wacan wadaneed la-aanto sayna xoolaha isaga daba gelayna baynu iska noqonay yacni dhulkuba qiimanna male waa ka cunoo ka dhaqaaq nadariyad noocaasa baa na saarantay isku sabada duub taasaa keentay afkaartaa inaan dhaa bal dadka bal sidana haddii wax ku fahmayaanna bal sida naloo eega marka saasaan ka baxay aan ku soo horjeeyayna aad baad maadsantay kaas wuxuu ahaa saciid maxamed cabdi saaxiib lagu qaaday aan ku reesiyo qaadi bismillahi raxmaan raxiim runtii hadalkii dee isaan hore u sheegay odayaasha aan soo dhameeyey midhka iyo labada runtii aana dareemayo maa runtii sii taaban doona wacyigelintii filmaantii yaraa gaagaabnaa qoraaladii iyo weedhihii kala duwanaa runtii yaan ku baraarujinanay ummaddeeda yaan ku lahayn hurdada ka toosa oo fiiriya cadowgu dacalku idinka jiro
waxay ku bilaabmeen sida asxaabtu soo sheegtay tareenka na galay markaan ma aragnay hoosiis inaan ku jirno oo cadowgiina uu runtiina doonayo inuu warmaha si yar noo darsado. Aflaamtu saasay ku bilaabantay, waxaanu doonanay bal in mawduuc dhan oo runtii aanu barnaamijyo badan lagaga sheekeyn lahaa ama bugaag badan lagu qori lahaa inaanu filin yar oo 3 minida ama 5 minida aanu ku matelo oo aanu ku gudbino. Runtii in badanna way noo suurto gashay alxamdulilah, oo fariintii si yar ayay u gaadhay in badan oo ummadda ka mid ah. In badan oo aan barnaamijkaygaasi ku qancin oo runtii dareen kale lahayd, iyaguna waxay dareemadoodii runtii nala mid noqdeen. Waxaanu sheegayay arkeen dhacdooyinkii kala duwanaa ee ka dhacay deegaanada Jacdibad iyo deegaankan iminka ugu dambeeyey Soomaalida iyo Oromada isku laysay. Runtii intaba waxa weeye waa mushkilada lala doonayo Soomaalida, oo ay la damacsan tahay Itoobiya. Damacsanaantaasina waa tanna kicise annaga ee aanu jeclaysanay inaanan hurdada ku jiifin. Haddii aanu sii jiifnana waxaanu ogaanay in daadku noo soo wada geliyo. Marka waxaanu isnidhi mid iyo laba iyo saddexba waa laydin taageeri doonaa ee burta kaca oo idinkuna daadka intaa moosi kartaan moosiya. Markii aanu kacnay waxaanu aragnay in daadka annagu aanan moosi karin, keliya aanu qayradhaan u dirin karo ummadayadii si aanu u sheegno in daad xoog gelin u soo socdo. Dhacdooyinka dhacayna runtii waxay ahaayeen kuwo argoos iyo kuwo runtii ay ka muuqato calowtinimo aada u weyn oo muujinaysa inaan weliba aanay sidaa kaga hadhin ee arrintan iyo kuwo kalena ay la damacsan yihiin, sababtoo ah may caddayn in hal qof si xaq daran loo dilay. Intaba markay hadlaan maamuladooda Itoobiya, kuwa Soomaalida iyo kuwo kale, dowladda federaalka Itoobiya, mid walba waxay leedahay waxaanu lahaynay dad dowladda ka soo horjeeda, dad argagixiso ah. Mar keliya may caddayn inay dad muwaadiniina ama dad aan waxba galabsan ay lahaayeen. Runtii anaguna sida ayaan ugu sii dheganayn inaanu filimaantii sii wadnay wacyigelintii oo aanu ummadayda kusii baraarujinno mar kasta iyo meel kastaba xaaladda taagan iyo siday u taagan tahay. Waanu dhahno maantana sidee bay u jirtaa, dirna saasay u jirisaa ayaan ogaan. Arrintaa intii aanu ku dhex jirnay annagu ayaan ku mashquulsanayn runtii, ayaa cadowgii naga faa'iidaystay oo waddo kala soo mara. Markuu arkay in shacabkaygii iyo ummaddii in badan oo ka midii ay baraarugtay, ayuu sidee ayaad shacabka uga soo jeedisaa, waa il kale ugu samaysaa. Cadowgu markaa wuxuu isticmaalay runtii siyaasad, taa siyaasadaha uu iminkaba la damacsan yahay inuu ummadda ku baabiiyo ayuu annagana noo adeegsaday, oo wuxuu sawir ayuu keenay ah in barnaamijyadanba ay yihiin kuwa lagaga soo jeedo Soomaaliland, oo annagu aanu Soomaaliland ka soo horjeedno. Jiritaankeeda nacabnahay, ummaddan iyo nabadgelyadan iyo horumarkeedan baanu ka soo horjeedno, oo aanan runtii liddi ku nahay dee jiritaanka Soomaaliland iyo dowladnimadeeda iyo horumarkeeda iyo nabadgelyadeeda. Runtii taasina waxay ahayd midda xaqiiqada ka fog. In badan uu ku guuleystay cadowga inuu ummadayda ka dhaadhiciyo, oo arrintaas ay qaataan oo ay si barefada iyo si publicaba ay noogu yidhaahdaan kelimadaha Soomaaliland ay ka soo horjeedaan, qarnimada ayay liddi ku tihiin, arrin kelimada noocaas ah. Waxaan laakiin caqliga gelayn in qof kastoo bilaadaniba meeshuu ku dhashay uu ka soo jeeday deegaankiisa inuu ka soo horjeesto. Markaa Soomaaliland inuu ka soo jeednay iska inaan ka soo horjeednay iska daayay cadowga Soomaaliland inuu ka soo horjeednaa, habeen iyo maalin baa waanu ka soo horjeedaynaa. Meel kastanu joogna runtii lagama yaabo inaanu isu dhiibno inta damacsan inay dalkayga geliso dabin aanu ka baxayn. Marka ummadda Soomaaliland runtii fariintan halkan ugu wada diranaa waxa weeye horto fikirkaa khaldan dee cadowgu soo adeegsaday ilaa iminkada noogu wadaa, oo fariintaasi maaha fariin istaagtay. Mar walba wuxuu doonayaa inuu fikradahan iyo aragtidan kusoo jeeda iyo kamaradahan isaga haya inuu iska jeediyo, oo ma doonayo in uu la dadkan u doonayo inuu dee malgo ama uu runtii dekadahooda iyo deegaanadooda iyo dalkooda uu ka faa'iidaysto in lagu kiciyo lagu shimiro oo aqlayo. Cid kasta wuxuu doonaya inuu si yar u qabto, ciddii aanu qabsan karin ama aanu xidhi karin ama aanu dili karin wuxuu ku sameynayaa inuu shacbiyad u samaysto, warbaahin u samaysto, dad miidiyaha iyo baraha bulshada ku dhexeeyo diyaar ku ah oo barnaamij kasto iyaga ka soo horjeedaba laga ku horkacay idinku, oo markay waxaa soo dhigaan markay wax ka hadlaanba ka horkaca. Ugu dambeyn fariintaas ay iyagu dirayaan cadowga uu dirayo ee ummadda u dirayo waxaan leenahay inaad runtii ummadda reer Soomaaliland iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed bay fariintaa arkaan,
in cadowgu uu doonayo cid kastuu eegaysaba inuu iska jeediyo. Annaguna kama jeesanayno mar kastaba waxaanu doonanaa inaanu tooshka daba wadno meel kastoo u galan aanu ku ifino. Insha allah bidmilahi karimtaasaan ka baxaya waxaan ugu dambeyn leeyahay Soomaaliland kaga soo horjeedno ee cadowga Soomaaliland aynu ka soo horjeedna. Aad u mahadsantiin oo salaam iyo dhammaantiinba sanad wanaagsan u baahan. Aad u mahadsantahay kaasimi waxaa Cabdiqaadir isman dubad oo yani isaguna maaha tacbiibiyey aba u dambeeyey hadalka dambeysiyey wixii aan maaha soo bandhigaynay ereygiisa ka odhanayay. Runtii waa xaqiiq oo horena waan idinku sheegnay waa dhab oo waxa weeye kuma soo horjeedno. Soomaaliland yani horumarka yani horumarkeeda runtii aad iyo aad buu noo farxad geliya. Runtii waxaa laga yaabaa dad maaha gudaha Soomaaliland caawa jooga ma oga nicmada ay haystaan. نعمده أول لهاي دسي إسلام نبدأ كتب حوالي أمني نبدأ قليو نبدأ قليو وقوة بدن عالم كم يدعان الله حيسان ما أنت حوالي هرقيسي يبرعو ديقا مدى سمال لما حد كويسة نعم كا نعم كا حتيستا نعم كا إلى شدا نبدأ قليو إلى شدا ضد كا نبعت إسان ناكو إرساننا تينا الحمد لله دها يعني مركا أي نبض اعتماده ورمر باي ماده قابي واحد برشة الله دريرا مساجد دي عبادة دي بمعه سواء لو بتاع جنع سجي بمعه سواء عن شقيه وما لقش نال لقى بغير ما لقش الله أو هو ما لقش يجيب بمعه بلا ما كلا دم بيتي بقى بلا ما تا يعني صار لي 40 سنة أيضا وجين مركا أنا هرجيسي ماده badanaaba gaadhigayga waxaan dhigtaa meel yani maaha gawaadhida la dhigto oo ka agdhow maaha dhismaha damba loo yaqaano ee dahabshiil ama dhismaha bankiga dahabshiil ee dheer diyaaradda agteeda meel dadweynuhu dhigtaan oo bila lacag haya waan dhigtaa yaa tahay maxaa saaran cidi ma tidhaahdo hadhow tana si nabadan maagu soo baxaystaa aniguna warwar كما قوى إن قاديد كاس والحاها قرحة القركي فنتي وحوية كور كبغ ميس إن لقو وحرو أرقيسية كرعو يديقا مدى الصمال الله إن لقو وحرو يعني والحا قرحة كور ور ميسي قاريقا قاما قفكا أظهر بكتا كور ور ميسي قاريقا قاما قفكا ميلها يعني مدى حتوية دار اسمها مدى حتوية دار كيسة ما عرقانيسا قاريقا يعني عد يعني آد غور وريسا مجرتو مركا روتي وحوية نبقليو وين أيا كجرتا وحاني بفضل الله بيكتمي الله يفضل قبي كتمي يعني دفكا كشقين يا روتي وحوية وحوية يغانا ونمانينا ومديو شعبا روتي ونمانينا وحوية ونعم نعم إله يعني نعمد بها يستا سمالا هدات شوتي مركا تقولي قايا كسو بحدين inaana dhareerahaaga eegin oo maxaa ka dambeeya oo aanad shaqooyin lagu dilaan ka baqay si nabad galiya soconaysa sida ugu soo baxday gurigaaga goobta shaqada ayaad u lugayn kartaa magaalada oo aanad xagga dambeyskay gawaadhida maxaa aanan rasaastu karin luguma wato magaalada yani waxa weeye warwar malaha goob kasta oo aad gasho hudheel cid ku baadhaysa inaad hub sideedid iyo wax kale ma jiraan ama wasaaradda dadgelisa نعم كاسورنا بدها يستا تاسو حمو جنيس ما انه بدا هكا كيرتا الى ان كبر ان انه ما انه بدا وزياده قف كاستو او صوماليا يعني هو هو وحان امن سنه هي انه نبدا صومال ما كيرتا انه مو هاي فرحسيا او يعني انا كحمين او مرر كقار كود يعني او يما دبا هكا انه نفس انه وقتي كو قاطو دد غنعس بي كفرتين تدوي دقين وصومالي كلا دوانو ان يعني دغان كاس يعني مو هاي magaalahan ku soo jiray magaalooyin kale oo Soomaaliya ku soo jiray laakiin halka ganacsi iyo waxbarasho iyo deganaansho iyo fasax dalxiis ku qaadanay ayaa marka nicam kaas oo dhan caawiye waan u qirsanahay horumarkaas oo laga gaaray ma xagga waan u qirsanahay runtii horumar balaadha bala gaaray waxa soo dhan maaha indhaha iyo arkaya wanaag ay arkayaan horumarkeedaan in badan ku maaha runtii ka shaqeeyay hadda dib ugu noqdo Cabdiqaadir iyo Saciido waa barnaamijkan kaalmay ku waan iyo Soomaaliya برامسكن كلمة كون إم بدن بدن هو وح كأساس برع برع من قبله برع يومية برع يوم قبله ما هو هالرسم برع يا أنت بدك فايدست
dadku aad bay u tiro badan yihiin. Waxa weeye ilaa 2012-kii ilaa imika YouTube-ka waad geli kartaan, Facebook-ga waad geli kartaan, waxaad ogaanaysaan inta badan boqolkiiba yani 59 waxay noqonayaan dadku muxuu ahaaye wabro iyo ahli bro. Inta badan iyaga ka faa'iidaystay walilahi alxamd. Dadka soo dirayay mareer baa ahaayeen dhaqaalaha, haa reer bro way ku jireen, laakiin Soomaali Maxamed oo kale ayaa kula jirtay. Haween dad badan oo Soomaaliya ayaa kula jirtay oo aan la qabiil ahayn oo aan magaalada ka soo jeedin ayaa maxay ilaahay dartii samafalayaal ayaa maxay soo soo dir. Marka burco ay maxay u faa'iideynayeen Soomaalilana waxa weeye may eegayn, waxa laga yaabaa inay ka aragtid weyn reer Soomaalilana waxay aaminsan yihiin inay go'aan kan lacagta soo dirayaan waxay aaminsan yahay yani maxay inay weli Soomaaliya ay mid tahay waa kala aragti siyaasadeed Soomaa. Haddana waxaan u kaalmeynayaa ilaahay dartii maxaan qofka aan soo bandhignay u kaalmeynay. Marka dhinacaan aan iska dhigay maxaa wixii oo dhan waxa weeye waa la iska kaalmeynayaa. Runtii waxa weeye anaguna aragtiyada dadka waxa weeye waan ku ixtiraaminaa qolo kastaba waxay aaminsan tahay. Qof kastaba iminka haddii aan lahaado ma aamini kartid, yani qof yani Soomaaliland ma aamini kartid, yani kumaan ixtiraamin ra'yigiisa. Qof haddii la Soomaaliland way go'day may go'ayna maxuu ahaa haddaan ku dhaahdo yani uma ogolid markaa qofkaas ra'yigiisa. Marka الرأي والرأي الآخر قف وحوي وشجعنا يا حقي سو شجعنا يا إلا دول مو شجعنا يا نبتي سو قاضي كان كلا وحوي مسني يا بني ماذا سومالي سومالي ومد بتاعي هاي وحوي سومالي ما كرجونه بتاعي هاي مدني بدوني يسجعنا وحوي ولقوا احترام أرك اللي بتي سو شجعنا سومالي لأن سومالي حساسية ده بدن كده إف تنا ده بدن مركب غير كده برضه وحيوب بهن تهاي إن يعني وضع هذا الله دن أرك السومالي لأن سومالي سيدك ده الله سبحانه si degdeg ah loo soo afjaro runtii waxa weeye ha laga nasto dadku ha ka nastaan dadku ha ka nastaan yani fitnada iyo nacaybka ha dadku fitnada iyo nacaybka ka nastaan anaguna aan ka nasanno oo dee macnihii markaan buuqsan imaanaa ma bay dhaba tagno haddii la yiraahdo waa lagu xidhayaa oo qofkii soo qaraa ha la xidho ama la aamino ma la xidho anigu taad waxaan doonayaa inaan ka nasto inay yani gacantayda kuma jirtay asxaabtayda gacanta kuma jirta waxay ku jirtaa ummadaas dhan waxay go'aansatay ku jirtaa aftiri ku jirtaa yani marka aanu xaqiiqada taabano aftiri ku jirtaa Soomaaliland waxay doonayso haday u codayso boqolkiiba boqol horena way u codaysay hadii barra aftiri la qaadana waxa laga yaabaa inay u codayso goonisitaageed marka arrinkan runtii waxa weeye xaqiiqatan waxa weeye cadawguna uu ka faa'iideystay inta maanta oo soo toognay waxa weeye oo midna leeyahay Soomaaliland waxa tiin muu ahaay muqdisho committee ayaguna leeyahay waan goosanay yani markaa waa meesha aan aragnay inuu cadawgu ka faa'iideystay tafaraar qas iyo qabyaaladda iyo waxyaabo badan uu soo dhex maray ee uu ka faa'iideystay Soomaaliland waxa laga dhigay wax laalaada loomana ogolaan inay dowlad madax banaan oo yani ma xoogaysato noqoto loomana ogolaan inay cadawgu ma ogolaan inay in la midoobo runtii aan idiin sheego cadawgu laftiisu ma doonayo in la midoobo mana la doonayo in la kala go'o in la laalaado doonay ka faan marka taasi looga badbaado waa in xal la gaaro anigu waxa laga yaabaa inuu ahaayo waxa weeye dadku inay yiraahdaan waa inaad midnimada ama goonisitaaga u codaysaa anigu qof baan ka ahay waxa weeye waxaan ixtiraamayaa inuu ahaayo aragtida waa waxa weeye codayntaas iyo sida inuu ahaayo ay shucubtu doonayaan waa in lagu ixtiraamo ma fahantay arrinkaas runtii dhibaato inuu ahaayo noo keenay waxa weeye dhibaato aan ka shaqayn karin buu noo keenay waxa weeye markasta waxaan Soomaaliland isku arkaa waxaan la kulaysiya aad baa tarsiiq waxa weeye Soomaaliland barka soo jeeda iyo mid lugu yaa Soomaaliland weyn baad u raalinaysa mid maayeen qoloba ma waxa weeye maayeen ugu dhajinaysa yani arrigaas runtii wuxuu u baahan yahay in xal laga gaaro wada hadal dhabar maayeen la furo wada hadal dhabar maayeen la furo runtii xaqiiqatan oo arrinkan maayeen meel uu lagu tiriyo waa fikrad fiican in maxaa Soomaali ay iyadu maxaa meel kale yaan laga gaadhin ay Soomaali maxaa ay soo timaado ah marka yani runtii arrinka waxa weeye yani midna ogaano wallahi waxa loo baahan yahay Soomaaliya in la suqiro Cabdi Saciid in la suqiro wixii dhacay xaqiiqatan yani Soomaali way ognahay 1992-kii dawladda Soomaaliya way burburtay Soomaaliland markaas ku dhawaaqay 18 inay gooni u taagantahay illa hadda gooni bay u taagantahay yani maxaa keenay burburka yani laba laba u geeyay waa afar maxaa keenay in laba loo geeyay laba laba gooni ma
يعني النتيجة ده آية تيمي سوماها لكن أصل محاها وإن محاها الإسويدية أصل محاها محا عبشة كرتي وردتك لما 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 وضع فريسان ليس ما ويدين محا محا داعي ليس كما قرابي حسوق بيدتك شاقنية حقيق لباتا العضي أو حوية تاريخ وقريسة إن دتك محا الأرقودي إن بدن أو محا حكومة بدن أو محا سومري سومري ماي ماي قرواقسن وما يقيرين ماي دبا يدقون عضي شعوب بدن الصومالي بدن ومقر سنة وحوية واحدين والنقوة شيء سنة الوهي قوز تغطي باي أي تاقين ملكا معقول معها وحوية ساسي معقول معها وحوية يعني عادوا بين قفا يدي سنة وحن دونينا إن أرنك وحكسوا أفجر ميا إن وضع هذا الله لبا الله قروا عادوا قنا لو وضع هذا الله مرحبا إن الشيء قد ولي قد الله دو أنا قنا الله الله دو كالمي قونا الله دو توسنا الله دو لدوني إن أرنك أي أنساء هانو ملكا وحوية أنكو أرمان أي صومالي دو سكو خلاف سنتاي إي أرمان أي كرتاقين وحوية طرف كمني وحن كنا هاي أنك ما شيد وحوية ما شيد ويعد هاي وعدوا جا إنه نو كاسير عليا إدين كو كلام ماملا إدين كو كلام ديجانا إدين كو كلام ساسا أيان ولا نهاي وربل ساوا كلام هذا أو لكن إدين كو بربر بديكو يسيج سان إدين كو يسيج نو وكا سكتشر وصوص ولا وكا لكده أسود دنيا وكا دنيا لوري وصوص ولا ويسهمني ويسوي الرين وكا وكا يور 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 إنه نانو ينتاجنا marka waxa weeye in arrigaas halkaasan ma ka taaganay halka loo haya jira cadaw kala jira abdulqadir ma haysi jira cadaw kala noo haye waxa weeye qabiyalad ba muhaayruntii muhaalay soo maray cadaw shisheeyay ha cadaw sokeeyay cadaw shi ka sokeeyay waxa qabiyalada qabiyalada ayaa la soo dhex maray qabiyaladaas aan muhaayalay soo dhex maray qabiyaladaas ayaa laga faa'iideystay qoloba meel baa lagu xiray qoloba meel baa lagu xiray runtii يعني هو إلهي وحن كبرينا إنه أرحال كان إنه كتير إنه إنه خير بالخير لا إنه بدله إلهي نوح بيوري إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغير ما بأنفسهم أي آيات القرآن كتمامية هذا أنا خلدي إن آيات القرآن هاي إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغير ما بأنفسهم. إن هدان الخلدين وهاي سيدا نوري يو هدان الخلدين با هنا آية هاي با مرق قاركود وحوي وام حديث بيع مس آية ويدعك كتاين ما يسكو غلطي ومو هاي لا هاي ما دوريو لا هاي ما بدلوا دول وحي كسو جايين إلا أي بدلان وح أي ما هاي يو لا هاي ما بدلوا دول وح أي كسو جايين إلا وبدلوا إلا وبدله وحى أي قسمين ها مير بنا قصي قرا لهذا الإلهي ما بدله دول وحى أي قسمين إلا أيه بس بدنا بس بدل مع الله يمدح قبل كبدنا إن شاء الله وحنشوي إن حدونا إن عينا نضطك فهنسينه وحندون إنه وأن قطب أن جو قتان يعني إمك حوي هذا هو بطيء لكن حدونا ما كان سوى قبل كبير إنه وحنا نقول يمدح كوي الله بيصدق نقول يمدح midna waxa weeye waxaan kaga baxay asxaabtan u dhiibayaa midna waxaan kaga baxay inta nambarka dusha laga taabanayo aan hoosta loogu dhaadheen waxa ma hagaagin inta aynaan is saamixin oo aynaan isla fadhiisan yaani hawaye waxaynu hagaagimaayeen xaqiiq hadaynu hadal fadfad shaar iyo hal kubig aan xaqiiqi hayno been hadaynu isugu sheekeyno waxaweye waxba hagaagimaayeen waynu hoos loogu dhaadhaa waynu isla fadhiisana waynu israali gelina is saamaxaanani oo waxa weeye is saamaxa oo arrinka waxa weeye wax noo keena in sha allah biidhni alkarim annaguna aanu idinka nasanna in sha allah waxaad ku daraysaan weli weynoo socda barnaamijkii waxa weeye qodobo kale aynu haday waan anuga baxay sid man dari waxaan ku dari lahaa hal qodob oo kale horta qodobka ee jaanibka imika uu sheegay isagaa ka dhowaa jeer oo arkay aanu afkay annagu hadii annagoon waxbaba aan meesha ay joogno la rubaa hay'ad ballaarno dadna laga yaabaa annagu halkaan in arrinta gabigeeda ay noo dhiibo way yahay laba noo dhiibteen annaga ba xal ka gaaleynay ila hadii lim ka annagu arno yani saddex reer ama ku noqonaysa Soomaaliland iyo Soomaaliya isugu darsamaya wariya ama ay wax ku noqon da tetna waxaan ahay baad naga dhigteen noo dhiib annaga xal ka gaarno ya taas waa qodob la wasa kaftan because we have when they and what they say would they don't time
dowlado waaweyn masiixiyaa nagu hareeraysan kuwo kaloo fog baa loo fakeray far baana lagu dayay kaniisad baa lai waa la furaya waa kuday bahad akbar kuday bahad maya wax maala yani ku yimi wax ogaan loo sameeya ba reactionkaagaa la eegaya taas waa qodob ta kalena waxa weyaan caalamka dee qodob cusub oo inagu aan soomaali ay leedahay lama soo saarno united nation kama saarna waa qacadda maanta ka hadlayna ciraaq bay ka taagan tahay istiftaa baa imika ciraaq ka taagan waad arkaysa arrintay tahay dowlado badan oo nala mid ah marxaladaa maray nafsa natiijaynu qaadanayna hadday baabaanoonu baabaayna haddii kalena waxa weyaan adaanu daanu noqon dadka ka feyjigan oo wixii dhacaya dee kama garanaysaan nadariyad kale ka qaadan oo ka tusaale qaadan walow sidee ciraaq ka dhacda daana aynu u dhicin inagu ciraaq waxa weyan wa aqwaana u ahayd alcafna waalaga waana laisla degay laakiin middaa anugu igu muuqato horta mid baa yacni anugu aanu arka dadkeennana aanu u fahmay ma garanaysaa daliil nooga ah waxaanu noqonnay shucuub ama shacab baanu noqonnay waxna cuna waxna un daacba wax loo keeno oo intaaj aan doonayn inuu sameeyo intaajna aan doonayn ba inuu marnaba sameeyo shucuub muntija inaan noqonno diyaar ogin waxsoo saarta ha mar haddaada shucuub muntija aadan ahayn cid kugu loolamaysa ma jirto cid kugula dagaalamaysa ma jirto saasaa laga raaba inaad noqoto anugu waa saan qabalaakiin shucuub almuntija shucuubka shacabka doonaya inuu wax soo saar sameeyo mid gacanta mid beeraha mid xoolaha waa kalala dagaalamaya qaba anugu waxaan u arkaa farqiga keliyan oola kala dagaalamaya inuu kaa yahay oo aanu u noqonay anagu salaam keyr istihdaaf aan u nahay aan cidinoo beegsanayn waxa weyaan waanu cunayna wa xarayna ma doonayna caagad buggeed inaanu samaysan waxun baan loo sugaaanwaanu xaqiiqa ugu muuqataa sida waa waxaan arkay yacni dadkeennu waa dad intaaj aan shaqaba kulahayn war diyaarna aanu ahayn ba inay samaystaan waxaad arkaysaa iminka dalalbaa kula jaaro warshadee leeyihiin birtii jayna laga keenay burburkeedii baabuurtii baa iminka etoobiya loo dardaray ma ka fakirtay waddankeena birta ku jirta intay laagta ma ka fakartay xadiidka iyo birta ku jirta iyo maarta ku jirta la soo baxaad ku dulbakhtayayso waxaa kalaba ka baxa laakiin waxaana dadka aaminsan qofka hadduu dhagax meel ka qaado oo lagu casha waa tadbiic beri hore lagu sameeyey isticmaalka ku sameeyey haddaad iminka beer soo qaata istiraada meel qodo ood beer ka samaysato waxa weyaan deegaanka iyo xoolo dhaqataa kugu qabsanaya ama waxaaba loohanayaa ama dee waxaad noqonaysaa shaks dee ma garanaysaani inkastoo maanta amaana inta yare wax beerta inay dee la dhiirigeliyo wax soo saarka weli dhulku meel kasta waxbaa laga beeri karaa ay u tahay tusaale waxa dhacaya shayga keliya maanta aan u badbaadi karayno oo inagoo wax beerano kuwa tijaarta bariiska ee kusoo dardalaya ee sonkorta ee doonaya iyagu inaan waxba la beerano bilaa calaykum ka daayadi waa iyagaa ka shaqeynaya inaan waxba la beerino waxa weyaan dadku inay wax beertaana laga shaqeeyo oo dadku waxaa laga yaabaa mashaariic waaweyn oo faadiya inay lacagtu ku baxdo oo keeni kari lahaa intaas oo cagafcagaf baa la keenay dalka beri dhaweyta dowladda soo dejisay malaayin cagafcagaf baa la keenay cagafyada qaar baa hawdka iska jooga ma kuwa beeraha loo keeno ma almiro kan beeraha ee keer caqligiisa ku fakeray inuu xorfadda ku qodo mu dhinaca beeraha loogu fakersiy dadka caqliga xagga beeraha loo celiyo waana dhulkeena waxbaa ka wada baxaya ilaa hawdka ilaa bancawl ilaa gulo ilaa every meel meel waxbaa ka baxaya dhul beereed meel saxaraa mabalihin ba innagaa saxara ka dhignay xagga waxa soo saarka ku sheegay dhuxul dhagax dan ay beri dhaweyta lahaa dhuxul dhagax baa lasoo saaray soomgaasba taas xataa waxaan qabaa mashaariicda ogaan loo xidhay waayo markaad egto dhuxul dhagaxda dee waa faham xaajariya soomaa okay qaar baa berdhowt waxay idhaahdeen waa isu tagnay isu tagnay isu tagnay oo
والله أنا كيف أجلسني وأنا سبت أغني بين هذا سبت وأنا كسر كروين هذا وأنت أسوي شغل أنا يشان إنه كنا نقصون تكسر لكن محن أرجعنا نوم وقت أنت أنا أبو سلام ده كان وحص وصار ذي هذا بعتك بعريسة تصار إمك الشيء بحول بعض سوق عند إمك والحول ولا حول بحي وصل حوش بحي مرك بحوش على سوق عدته وحول دش هذا سهرنا كان وما يصنع تشد ومرك تشد لأن تنكر وجيت كبات شيء سهر مرك تشد ده معنى قط بختي مر لا باتش سنتي مال وانت سكري انسان يسن كريم او لوح على مشروع عالم محل لوف وضد لوح عليه سنت قاس تكلم انا يسن اماراتك يعني هو الدقال توصل اركيسه ورص كوي سوق هذه دون ان بير انا السنه باشاس وحا كو دخلين لا محل يقل بره البنك لو صور دقال ديغان انه سو بدلو قبائل ام كذا ابو حجار يا رب الله اسلو على عسك دينار الجنان اهدافنا ايت هاي ثروات لكم لي تدكون او يقانا إن يسكت بين ديجان يدد للميو همجة أيسلينا حقيقة واصلة وحاول وكنت أقول ده رجال كوا كلاس كم وحندونا يعني دي شجاع يعني صاحب جي يعني سعيد كنتي لي هاي أما وحو كحل لي هاي أرمى هو ما عاد أنت صاحب جي وحو هي أقانتا يسقاول وسقاول هم اللي حمس كيف كنتي أقانتا يسقاول مو يعني فرصة إنه على قلب كي يوحي وحياة بدن بق ما يكلم لكن إم يعني حوية ورنتي قاعد بقول هالليري هاي إنه كلا درحانت يعني يوحي كده هي يدلك جيرو جهان يدرحانت إنه عيدو ذكر دون أيو صاحب كي إن تبدن بهولين سقوا مع نرسع وسفر هذا بقول ترى أيو شرح كذا تبدن نجسية يعني أنت أنا وكم بدك شري أنت أنا وحوية مو هلين رنتي فرصة إنه معي يعني إنه هوا شيء سب معي وبقول كبقول بقوليشتو لكن حوية إمك هؤلاء وضع إن شاء الله وعليها عن كبرين هؤلاء وضع إن ما يقول لي طبعاً في صدمة هني تا ودركت شوي وعلمي أنا ويا قانين ودبدو بحاء وقلب قطع سوق عطوا سوق يدي سوق جادو أي واحد لو بعه يصير وقارسين إن شاء الله في صدمة كاسيرة مليونير أيون نقاني إن شاء الله بيدنا تاجر كي أول بيسقى يد ما وضعوا برسان حاجة الله إن شاء الله بركة What the hell? حقيقة وحوي وحنت هجنا هاي سيدي مدحويني أحمد محمد سيناي وهروي البريق ومعارض كها مقال يوتيوب يا فيسبوك كتير أوش هاي إني وحبك ما تجنا ولا هي وضل كان هو هاي عندنا شيء دال إنه قد ميسو سن أمبا ما أنا لقيت جاي معدنتي أنا ولا قرني أيو اللي مدحوينه أو تاس عرقتي أسو تاجنا الوحيد اللي هو معارض كها وظهري أنا مع ضل كهاي مركز تي وتاجنا مدحوينه عيان تاجنا هاي مانتا شركات هاي مكتشوجا رنتي فربا كوجودن هذان هاي شعب كي حقيقة هوي إم بدن وهاي وحي صوص عارين ما نعرف وحبا القضية وحبا التسعية وحبا الصهامينية الله صهامينية ويتجلس ويا صهامي سدي تلفون ما سوق لي صهامي سدي إم مسا يعني صهامي ما هي سوق إم مسا ما هي صهامية أو تجي ونحب إن جلسوا نقول مركا روتي يعني هو بدنا شرح بدنا ما نوبا عن هاي دلكو هذا البداية حكومة دولة ما هي وكيل هاي كتاي يعني شعب كي كوكيل تاي مركا إم بدنا يعني ما هي معلومات كنا أركتيو اللي هذا سدا ومدعوينه حلقوا معارض كأركتيو دي سولها يعني أنا كنا أركتيو اللي ما هي أقول يعني هاي يعني إنتان ما هو رجيم عبد القادر أرجع سكت محمد كسر ما هو حق حق شيء كبر نود على ما كنت أصل هاي وأحيت ما دجان بنت جيم كان الدور بعيسى شو دجان كاس أي واحد عدي دجان كيف هذا نا وانو كوح بنين عبد القادر اللي هذا جنب عبد القادر بنقول اللي هذا مكان ماليزيا شو عند دبنا ماشي وانو كمان عبد القادر نكاس وانو يرتشر شيء مكان ميلبون وتقني دجان بنت سلوح قصير هذا يا هذا يا تر ميلبون سكير بيتين دجان واحد عدي ميل تقول ده حكوت على ميل بنانا مركا أنا مش شرح وبيه ميل بنانا أو مركا بنانا كتقول ده مقام قاحية ده حكوت شدة أنا برنيد حكوت شدة ماشي بنانا كا بنانا كي هالك أسوأ كلام بحنا ها
halkii banaanka anagoo waxba iska sheekaysanayna sida xaqii tuulada ku soo noqon. Dadna masan yar fariistay, roobna uu daayay markaas oo dhulkii dhoobada ahaa yar meedmay. Dadna waxa arkay dhagax xagga ka fayday xagga ka fayday. Waddan waxaan qoraxdu saa u soo qabanaysay dhinaca qoraxda ka xiga ifaya. Muxuu ahaa? Iftiinku markaa iftiinka wacda ama hadda waa iftiin macruuf oo nuugaya qoraxda dadna lays bixinaya kooban oo yar aad arkaysan qoraxda qabsanay. Dhagax baan qaaday. Dhagaxa ku foorsanay mid kale dhoobaduba waa buuxda. Oo dhagaxas waa soo gudhay, waa soo gudhay, waa soo gudhay dhoobaduba. Dee dhoobada haysta dhagax, dhoobada haysta. Markaan saa oo gurnaan dhammayna wadne, oon halkaa saacad foorarnay, waana ku soo noqonay meeshii tuuladii. Hadhowti waxa nuga warkaalay maxaad meeshii ka foorartay? Markaas aan ku dhiri meeshu maxay ahayd? Markaas aan meeshii tuulka ku foorfoorray baad foorfoorartay. Hayo maxay ku raaday? Shidaal albaab ku jira. الموضوع ما جعله رنتي لان كهالله ودم بيا كان سعيد رنتي برد السوق عطي الموضوع عزنا حوي بيرها يهمية ليهين المعمول وتي توبيا مشكلة توعي عضي وضار بدم وقي من تحت شمالا ويت وجسي وسيك كان عصي قمان تو كهلا خضار تاي سوقي و تي سامين يقول عضي دي كان بدم رنتي بيرشكو هضم وبيه يو waxyaalihii kalaashyadii kale dee waxa lagu beeran kari lahaa ba leh ayaa deegaanada ilaahay ku manaystay runtii maalmi ber dhowteen abaaro baxnay deegaan baa jira runtii aanu maray oo dhul buuralaya meel tiro yaro aynu habeen u hoyanay laba magaco isu eeg bay lahaayeen runtii magacyada iga maqan yihiin karin gargaray markaanu kacnay ayaa saciid meel masaajkeen u hoyanay meel u dhoobi kana mariyo meel polisiyada tagni buur buurti marka buurta taada geed waa meel shii biyo shubka ah rubba marta ugu rubtani ma aha mid isha ku eega waa tagasha gugur iyo gidaysi marka abaar bii sharaxay buurtaas iyo ahmiyadeeda iyo sida looga faa'iideystay wuxuu sheegay halkan imka deegaankan ka sokeeya gugur iyo gidaysi iyo halkan ka soo xigeena laga faa'iideysan laga beero laakiin ay yihiin deegaanada ugu badan ee lagu beerto khudaarta dheeri la isticmaalo حتى يعني حتى عرفت هذا تساوي قلنا سمعنا قلنا سايت ما نرضي قدرت يحلوك كبحه يعني ممكن موقف عن هذه العرقيد اللي وصل ما يوقف عن حلقة بيرت قلبت قال قبرت لكن فرق شغاف مرة والله كت هاي بعطوني هذا استراد وحكبر فلا مكان قلت كات يا ما قلنا نسيان قلت كات وحنا غضضنا وحنا بيرين وحنا سو إنتاج بحول مكش هذا ماشي كنت مركب برامج يا سنان والله جعل سنان الله مضي اللي جوع يجليه اللي جبر على الشيو in ummadu ay warbeertaan si ay uga baahdeen uga maarmaan deen meelaha shishay ay wax uga imanayaan meel kastaba ha ahaato waa qof unba gacanta kugu hayoon baahidaadii iyo waxyaalihii nolol maalmeedkaagii gacanta lagu hayaa markuu doono uu kaa xidhay markuu doono uu ku siinaya markaas si aad uga maaranto oo aanad ugu xinaanin qof adigu beero dhulkaagii oo ballaaran badaysta nimcada ilaahay subxana wa tacaala dhulka siiyey beri iyo buurba dhulku imigu isugu jira somaliland ta kale safaradii dhaweyteen aan ku maranay sanaag iyo sool iyo saraar aan barnaamijka kaalmee kuwan aan ku gaadhsiinay dadka danyartaa raashinada iyo lacagaha waxyaalaha inta badan dhulka aanu maraynay intaasoo kilomitir ahaadee dhul banaan buu ahaa maahan dhulla degan yahay beero waaweyn laga hirgelin karo weeye runtii waxaan aaminsanahay haddii beero laga hirgeliyo deegaanada imika u dhexeeya saraar iyo sanaag iyo sool dhulkii dee dhul caraasana ku haboon wax beerashada in runtii ay noqon lahayd ba somaliland deegaanada ugu badan ee laga raro khudaarta ee adduunka kale loo xoo marka ummadda waxaan doonaya inaan ugu baraarujiyo insha allah biidnillahi kariim inay wax beerashada ku dadaalaan dhulkaasuma runtii aanu ku noqonay
يعني وحوي وشن رنتي وحوي ولي بتي هذا لبعض ولول أنا صوبها مركل يعني وكل دوين دول ودي كده صوبها رنتي شيء يقول ما هي أنا خراب الله بها رن مركا وحوي كم ما هي كم وضعين ويا هدول أنا الله بها رن نعمة ما هي فريدة يعني ما هي لا ينبرك يا دولك لا ينبرك يا إن شاء الله بيد الكريم يعني مناسبة داس مصاب سن ما هي سوساكا قاتك أهو حسوساك إتوبي أو رقالها بدن كهشوا فلله الحمد ما المهن ويستعجي قات كاسي نقاله وكب عي نقاله سمالي لوكب عي دولار كي سي سعودي ولو أنا يصدح تمام قلنا دولار وصل الله تعالى قلنا تشتر من غضي صدح تمام ولا أنا بقول دولار ها إما كان هو يسألكم بمو هاي ما أنت مريء يبدأ رابي يسمع قبل فيليا يعني ولبوا سيس عني ولبوا سيس عني هدي حتى لو تقول لنا قاد كان إما كمان هي كنيات قايو يعني قاد كان اللي سوق اللي يبنى غالية والله إذا قالوا دبوا معاي وكبع لها يعني خير فورن معاي عوي وقال لها ميرب ضد وقال لها مركا نيو يعني و يعني أنا كنا دو تشوتي يعني عوي يعني فإذا كلا معاي كتمي وأهل قالوا بالدالي هذي ونجا استعجبه استعجاسي وحوي دب ودنوها دولا دي توبي ودنوها ده قارب ده نكيلسي لكن أنا كخسارة نقصي ده إنه مش تدا توبي ده قال كيلسين أنا كقاط كخسارة وين ما نقصي ده كي بقى ما نقصي لسين شقابور طبعا دب ولا قال كسو قلي كيل لكن إن شاء الله هو أنا كل هدي سياسة لوسم أيوة أي دولا دوسم يسون واسنا حوي ويكا ويكبه دونا إن شاء الله بيدري للكريم وشقضع صبي معي نور المالميت كله هاي هي حقوسي وقري دونا إن شاء الله واحد نرسع تاني عند نقصة بيرة ساعد معي نداون إيسا وأريق واحد دماغي شيخ مسوع دون هيو عبد القادر اسم انت بل السعيم هادي وأصحابتها أنو سيوة تشرف معي وشقينه ومدسة ندان وشقينه إنه ولله الحمد ومعي أنا هل وضوء وضع صعنا هل تيد وضع صعنا سومالي دا عاوة واسانة بأسوب وكنا فر بقول سقالي صد الهجرية وكودي بشي يعني محرم بشي محرم يقول ريسي كودي دي عاوة سنة وكنا فر بقول سقالي صد الهجرية إلهي سنة كاين وقال لقوا معايا بش بشي برواق وهي خير مد أين معايا إن بضن كراني يعني ما عدنتي إن بدن ما عادوا إن إلهي كشفي إن بدن إن هرمر ما يقطع الله أرسلنا إن شاء الله بإذن الله الكريم سلامي من مرة وصلنا قلنا ديار جروب إن شاء الله يرجع بدي إن يد السلام يسان ولي ما قال دي عاوي يعني ما نقول عاويني ما قال دي برع كم اشتقت إليك يا برع أتغاد لي سعيد وعاوي ما لهم حيس وضعي كم تاي حقيقة حيسوين أو يعني أنا سلاه عاوي وأب وبلاني يعني ما حيس وضعي ما قال داس لكن يعني هوي ونصل على بندونا إن شاء الله هولها مكان صورة مايو كل السعودية كان خليج كأيان ونا إن شاء الله بإذن الله الكريم مكان عربها إدراك عرفت لما إنه إن شاء الله وها كرة وين هي جولة أوروبية يوروبتا كدي من معي جولة قرار كمريك إن شاء الله وهوي وشيء دوي كان لا نهاية أنا مقدسه ونبي أنا ما أعرف ما كقولي سنة أيان وشوقنا إن شاء الله إلهنا نقولي يرتدك وحشيجي حل الله مرعبي عبد الملك الدولة فدرة الصومالية ومرعودي حاكة كذا وحبك من جيران الكاس وحبك من جيران ويان وقاعدة والباهنتا وركب بينتا قري سنة إن شاء الله عوي أمر يلا به يصدح بينها كلا دوين هذه شكت الخصية ذات كلا دوين خصية وحوي إن ذهم يستان هيدين كا أيان هيدين ونا سنين ومركز تعدي يستان وحكس تبع عوي الدفاع سقديني ما دور هيدين كأنا إسكوب صدى سي أيضا ما عدد بوقفين تاسوا تاس عن سلامنا ونوسا نقدونا إن شاء الله سلامنا عوي ونوب ده قري دونا الرب رعايا ما يكسب ده وسلامي وحن سلامي يا وكله مرة بعد مويا ذي بعد مرة بلا حسين أو رديمك فيسبوك ميستر ما شو لايف كي قلاب ساعته لكن هذي وين هاي إن كيد عبد الملك شو مسؤول دم لايف كتيره ويا ذي مساحتين والله حوي وداون الله يروح على قابل إن بدرنا حوي بديك تاوي يا مالك إن بدرنا حوي بديك تا الرماس كبح الرماس هاي جا كبح الرماس هاي سكتة
توبيا اسكدا سياسه اسكدا مالك اسكدا اسكدا مركا و خوكو هذا انو و هوي و هوي و ارموين و متو سو سودا اي ما هي ان و هذيا يعني دد كاستو او ما هي نفتو دوري او هاليس غلي هويوين بارشه هويو كووابا هبليه هبل ددكا هوري ان فودا خطر غلي او تاريخ دو خا بدري هويوين بار دلي هويوي سيدي هويوي كاسو هوري او سمير هويي مركا اصحابتي با هويي يقولوا كهدا دونان هويوي كود هويي و سلاميا way fadmo rabla xuseen xadkii ay tagtay sanadkii dhaweeyto in insha Allah sanadkan waan doonayaa inaan tago waan ka mashquulay runtii yaani waqtiga bay ga dhacay ilaahay waxaan ka baryayaa yaani sanadkan 1499 hijriya inuu xadka igeeyo bidnina idinku markii aan hadalka intaano iyo sheegid oo tamasha doonaysa inaan tagtaana waaye waxaan kala halkan ka salaamayaa walaalkay dr mubarak sheekh musaal doon oo argeysa ka shaqeeyay digaagga oo doktor digaag wax weeye meeshan ilaadaha haleya looga baxo dhinaca dadka magaalada Arbiise oo doktor ka haysta doktor Mubarak Sheekh Musaal Doon Warmar iyo yani koba yani dhaqaale iyo maalgashi fiican buu ku soo kordhiyay isaga iyo muhaaya shirkadda mandeer digaaga weeye Cabdi Rashiid Haybe iyo jaamac baan ka xasuustaa oo jaamac ninka jaamac ilaado oo ganacsatadaas ay muhaaya shirkadoobay jaamac iyo Cabdi Rashiid iyo rakale yani filayaa doktor kuna ما شاء الله إذا هي أقوالي علمي وشي خبرت دير حنا نضحوا لها أي ما هي كبح الجامعة دي هل كان مقدشة كتالي أنا ماني جهير هنا هيد في ليا الجامعة دي تطبع بحجرين غيت حنا نضحوا لها ما قرني مو مضي هيد ما جهير بهيد ما قرن كرم ما قعيل هيد ما قرني لكن الجامعة رجل بدني كبحين أي ما هي كبح هي هل كان سوبر تك ما هي علوم تاس حولها حنا نضحوا لها برا أي كشغيني دقائق بعد أي كم سكال بوليس كيريش تيتوكي بتيه لوكو كلا جاي أليس بدم بوكلاي wana hadde sagayno sheekeen doona khatariyo kale berigi uu ka badbaaday halisa badan xilligi ay dhibaatadaas ilaaday doktor ku yimid buutay 1900 iyo sagaal isteetay ka bishir beetuna buutay doktor ku halkaas oo uu ka shaqeeyay kambaniga dib caanka aha digaaga yani lagu barbaarin jiray mazaari al umeri wal baraka lid dawajin yani maay shirkadii umeri iyo baraka baraka nin suudiya umeri nin yemeni maay oo reeb beeda kalaa mumko yaraas baa mise shuhuur waaye meelaha sunbuha een kambarigaas uu ka shaqeeyay in badan ka shaqeeyay een waqtiyada fasaxyada waxa weeye aniga laftayda waxa weeye marka fasax saddex dolo fasax digaag ka shaqeeyay jiray halkaas oo aan dhaqaale ma sha Allah wuxuu uga ka wuxuu jiray aakhirka kamarad ka keybsin jiray ma kamarada aan jiraa ka keybsin jiray ilmaha soo keybsin jiray ma san dadka ku soo wareejin jiray waaye doktorka een wa salaamaya raadi ma noo soo noqonayaan bardho soo noqonayaan raadi ma yaan ku tirax tigin waxaan salaamaya oo kale aneelki kale aanu si dhaadhay waxaan salaamaya oo kale walaalkay Cali Sheikh Musaal Doon walaashay Hinda walaashay Aasha walaashay Aamina walaashayda igu xigta Saadiye Sheikh Musaal Doon Saadiye Sheikh Musaal Doon waxay tii bishii toddobaad ee dhawaytay tii een dhamaadkii ah bishii lixaad haa toddobaad koodeedii ayaa filaya masuulka masuul ama koox isdiga masuulka lixaad ayay tii een ayay walaashay tii waasaadiye Sheikh Musaal Doon waxa ka timi ingiriiska ka timi hooyadeed wanaagina waxa ka maqayeen in ka badan 10 sano u dhawaad 14 sano ayay hooyadeed ka maqayeen marka iyadan filin ka diyaariyay barnaamijka commentary ka diyaariyay markay soo dageysay dareenkeedii iyada iyo hooyadeed oo hooyada ah iyadu ma ka shakeen anuu shakada ma ka dhaxbaxay soo saaray tabiihi baanahay barnaamijka ki diyaarinaya baanahay marka waan ka baxay laakiin aniga bay intaa way maana markii aan yaman keenay 2003 ayay iyaduna baxay inta aan kala maqnayn markaas aan kulanay runtii walaashayda aad baan u jecelahay laakiin fursadii sumaanu helin inaan waqti wada qaadano intaas marna waxaan baxayay laas aanood marna maay waxaan u soo baxay xagga Muqdisho waan muddada joogay yani imi ka hooyay muddan joogay bilya dheerada Muqdisho joogay hawladii maay safarkii hawlaasan u joogay walaashay waqti ma siin runtii waxa weeye aad iyo aad baan wax u maay walaashay Saadiye Sheikh Musaal Doon oo hadda Hargeysa ku sugan iyada iyo ciyaalkeedii iyo saygeedii Cabdi Rashiid Cali waan isagana salaamayo aanan wali saarag wali noloshiisa baanan arag isagana waan salaamayaa iyo carruurta walaashay waan salaamayaa Ridwaan Rayaan aan Rayaan oo reesiga isaga ugu weyn Ridwaan baa ku xiga Ruweyda taaday ka kacaanay Ilaahay ha barakeeyo walaashay waxa weeye waan ku soo socdaa intaana tagin Ingiriis ku laabo waan ogahay in noqoshadaadi soo laabtay saan waqti ku siiyaan wallahi ku fikiray oo aan wada joogno adiga iyo carruurtaada iyo sayagaaga insha Allah aan waqti wada qaadano dalxiis in badan wada sheekaysano walaashay shaqooyinkayga badan runtii Cabdi Qaadir iyo Saciid oo dugtii shaqada sida waa adag tahay
يعني وحوي عاد وحاد عاد بعيد من غير الناس وقتي ما يصير ولا شيء وحلاقي يا بينك حم طيب إن أنا وقتي سين لكن هو وقته ظروف تيضا إن هي واحد يقو على رئيسن ولا لا كان هو ذا أيا كان رأي الجرينية رأي لها وقتي ما يصير قف أفرية مثلا كم غنا كام غنا أو أن فرصتك هين إن عاد مال المال عاد وده سوى عمل فريسة سيف في عنبا أنا يعني ما يهلين ولا شيء قلبت هذا الرئيسي والله والله قلبت محان لها قلبت هذا الله يقول إن عنبا شيء صبر قرا له بس تبعت سان ولا شيء وقت وسين ها والله يوحنا كفكر يسدك دقوي ما ده هم قال هذا هرجيسة أو أن كسر دقو عن ولا شيء ما هي واسع قاطه وبيران له بس تبعت وأن سفر كذا باتشي سيدا وشاعري سفر كذا زمان إنجليز كذا سفر كذا إنجليز كوحنا كفكر يسدي عنو باتشي لها كل عيال كبار دوسي سوي هاي ولا شيء سعديش مصاب وأنا سأل عندنا مواضيع كده دون ونسي وضيع مركا وحنكروا سلام يا نادر كي روما وولال كي سيلو فهمه ورد وحوي الأستاذ سليمان صالح علدون استجى يك حي برع أنا جيو عبد الرحمن شيخ مسعود علدون اسمه نشوفه أنا جي يمن ومبارك نو جي مبارك ورنا طلبضي دكتور ورنا طلبضي اللي كانوا وحوي سيد النبي الله يوسف وطلبضي يعني أهل كيسين لو كانوا مصر لو كانوا وحوي يعني هو يقول إله الحمد لله إله اللي كان هالك يلا أيوة ولا كينا سوى نوقة بتبادل دبعت هذا يرانتي هالك كشرتي وحي إنه رأسي هالك كشرتي إلا سديد سديدك إلا قابس عاشك مرجع مغامرات في أنصار مرة يعني مربع ما يكشى كاني ويا جارا يكشى كاني يا وحوي دكتور سليمان صالح علدون والسلام يا يعيال كي سوردن أبدًا والسلام يا نمع صالح علدون إن هذا تهرم أوبر عتيوكته وأنا سلامي يعني معه وصالح علدون وغير عيننا بقى ولا شيء إذا يقو قالي جوا تنوعنا حريص تبدن تلك أرجيسة قلت له إسكال ميسة إن بدن بان سودة إن أنا علمي تتكاسي كم تاعي وحوي وين حريص بدن تاعي وحوي وعلدون دوري دي سي نعمه نمعه الشيخ موسى أو صالح علدون أو وجه هذاك أو صالح بلوج أو صالح غير عينه هو يقاني عينه بأصل المايا شيخ مسعود دون وعينه بأصل هل كاسم معلم كان شيخ مسعود دون ضد بضم بمعلم نقضي هو سير كان نقضي سمار الله وهو يقار جريودين قارنا ينولي حلال بضم قبلي دع الله العالم كل شوية أيوة سلام يا نمو سهرة وكير نو سلام يا سهرة شيخ مسعود دون أنا هذا سهرة أو سهرة على دون إن هذا رتي ولا شيء اسمه دبيك سكان تاي إيه ده إيه سيجي ده شامع وسلام يا وسلامتي هنا دي جاي شامع شو شو بقى أنت هو سلامتي دي عروب تعرضه oo tirado daada ay u baanta ilaahay ha barakeeyo ehel kuwaad bay u badiyeen habar yaraahay waan salaamayaa iyo abtiyaashay abtiga axmed roble waan salaamayaa waxa weeye waa gubaniye salaad baa abtiga degan yahay een beesha umar bay abtiya caawan ma shaaci qaado waa wajir iyo ma yabti umar bay dalay waxa weeye waran ku faanaya waxa weeye hada khali waa abtiga weeye falyurini imruun khala kan waa abtiga waxa weeye قفايتو سابتيك من النبي صلى الله عليه وسلم سوى ابتياشك فاني ابتياشي يا عمر او هابرتي على فان بييهن رونتي انا وان سياغو وعوي باشا يسا وعن كسي هاي هابر يونس سعد يونس يا باشي كتبت لتعارف ان اسبرنا صاحب بضي ان او هاي يغن ان كسر صاحب كيف هابرتي على ويساق وهابرتي على واحمد فارق يا وريح البيت وابوه صاحبي بغالية صاحب كيسعيد وعوية وإساق وهابرتي على وسلمدو وبكر عبد الله ما شاء الله وعوية أبي وحكو عني هاي مايكل بالوية قاني وعوية عافو باي وعوية وحكومية سراكيشة كاول قلب مو هاي بطا يا كاول قلب بربرا مركا ضدك نوع عاصل هاي هل بيل اسمها كي كيني وضدك يعني بيلها كالدواني إساق أهدنا لكن يعني ان وضد كلب معايا وصعد وصعدا ان وضد داس او اه وضد دي معايا ان هور مركا مركا ان شاء الله انت سنه معايا جلال الله ان معايا دي لو داغنا ونو سمقني عاو معايا سنه كاو سما غرانيو وحوي ان لتعارف ون وي مويان وحبا عاو معايا ان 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 ترى احنا فيديو غني وفيديو تاريخي رنتي وحوي ان ان بدن بان معايا وحا بدن بان دي لو داغي دونا كشكين دونا يعني معايا سلامتا ايدي كان يدي كو وريتني aniga horta iska soo yar yar soo gudmar ahliyadde horta waxaan salaabay bisad oo Allah ma xasuul dhimatay Allah xasaa wala aan odaga abuu u jooga barbara sagala kana ka salaamaya waxaan la cabdi aan waxaan kala salaamaya waalada oo hore u salaamaya oo iyo xaasiskooda qaar geysa jooga qaar buu u jooga oo farabadeen aan waxaan kala salaamaya abtiyaashay abtiyaashay waxa weey maxaaji yusuf oo xaashi
imika abtiga cabdilaahi xaaji yuusuf wuxuu joogaa maraykan yamaana soo tagan joogaan siciid siciid xaaji yuusuf maxamuud aw ismaaciil aweer aw xaashi weyaan kulli horeer maana soota dumarkaa aada noogu salaamaya halkaa iyagu nooga salaamaya waxaan salaamaya oo kale ii sheeg dee dad yaa kaloo salaamaa dee waxaan asxaabta meel kasta ay kulsaaxiibaniyar kaa dhexgalo oon ku siinaya fursadaas waad sii wadanaysaa waxa weeye qofbaa i xasuusinaya huda m cabdi ayaa maxaa jaatinka igala hadlaysaa xaaskii baad ilowday runtii maxay farxadda caawa ayaa ilowshiisay xaaska ugu qaaliya aasiya faarax cumar dubad oo yani laba maalmood kadib ama hal habeen ay hadhad ka harsan tahay maalintii maxay meherkayga 22-kii bishii 9-aad 2017 doonayo aan jeclaa aad u jeclaa inaan maanta Hargeysa joogo oo aan maxay wada joogno yani dabcan buraan ku noolaayada iminka ee maalmahan Hargeysa ayay joogtaa oo walaasheed ayay maxay la joogtaa marka aad baan u jeclaan lahaa inaan maxay soo booqdo aan maalinta la xuso oo aan dareensiiyo inaan garabkeeda ahay runtii garabkeedan ayaa walaasa aad maxay noo mashquuliyay aasiya oo aanaan u jeclahay oo aan u sameeyey ereyada mataantii naftayda ayaad maxay iyadana aan idhaaway salaaman tahay iyada iyo walaaladeed yani oo aada u badan runtii oo maxay aan isku dayay balgadaal inaan maxay ka xuso laakiin saaxiibkii maan ka dhexgalay si qaar badan baan garanaya maxay haye dhammaan iyo sidoo kale caruurtan habla abtiga u ahay runtii waxaa jiraniyo dadku waxa jira dad ay qof waalid u yahay ama adeer ama abti qaar baa ku badan oo xasuustiisa badanaaba runtii aan ka dhammaanay runtii aniga niyo dareenka abtinimada ka leeyahay iyo kaanu ahayba runtii aadan u jeclahay waxa aad igu badan awlaada yar ayaan abtiga u ahay maasha allah haddaan guri kastaan tago iyo meel kasta iyo suuq kasta iyo xaafad kastaba waxaa joogta ciidan abto inka gurigaygii waxaa joogay nasro yar oo aan abtigo ahay iyo cabdiqani aadan u jecay wallaahi caruurta walaaladay imaamirada imaamteeda hablo ay dhaleen aada bin soo dhoweeyaa abti caruurta abtiyaasha u ahay waan salaamayaa iyagana meel kastay joogaanba sidoo kale waxaan salaamayaa runtii saaxiibadeeda qaaliga tii waan mar raba ilaawi karin wallaahi waa walaaladay waa garabadayda ugu horreya cabdimalik sheekh muuse caldoon siciid maxamed cabdi xasan yuusuf xuseen diiri jaamac cabdi jokar asxaabtaas halkan iyo asxaabtii xaafadda runtii xamse baarax garbiye sibid iyo cabdiraxiin iyo cabdikariin iyo ismaaciil iyo cabdicaalim ma soo koobi karo ilaa baashi waa asxaab qaalig u ah waa asxaab iyaguna aanu isku xaafadnahay oo aanu ilaa yaraantaydii ilaa maanta aanu cayshudaag lahayn marka dhammaantaydii kan salaamaya saaxiibayaal meel kasta joogta masanad wacana idin leeyahay ummadda muslimiintana mar labaad ayaan salaamaya waxaan leeyahay waxaan sidoo kale salaamayaa waan faamiligaygii reer dubad aanaan ka dhex bixin adeerkii cali dubad jaamac saraakiisha booliska ilahay waxaan ku baryaa caafimaad taama uu xanuunsanayaa beryihii ugu dambeeyey uu jiifay isaga iyo awlaadiisa dhammaan waan salaamaya walaashay difaac cali dubad iyo samiira cali dubad nicmo cali dubad maxamed cali dubad shafiic cali dubad iyo shamarka cali dubad
لمن هلا دارين تبدأ وسلام يا إن عاو أنا حنتوني أنا طلعة يصير متى إن مركي احتمالي مركي صناعي إن عاصي ما قاعد يحوي إن ولا نبغى لي عاصي فارح عمر تبدأ أنا وعطاء رسالة شاتي كا يو فيسبوك اللمبر كا يو حلي وسحيتي إن نعد مالك نجي زعيب كي هاي تبدأ ولا إيدي ولا ودي تبدأ تسمعني إن إم بدن تقول متى بجلس مع ليه إن يو وين تب لبدن تبدني كلايهين لما تبت واحد دراميانهم مركي تبت مغلون بلايين انت حالتو قادر ادير بوية هيمة وحيالي مهلت مركو بلعيك بعد كم تيكو حرابة ضبطنا اسكرار باتي ام بضان بضان اه اسكرار بانو اسفار عبد الله منا فار عبد الله اه ان شاء الله اه دمني سلام يا نسمت كاع عسو الدرب سيبا نوعاو رمتي وحيالي بضان ادي لو داقني احمد داهر باتي اه داهر فارم احمد يوحن طرمي داهر وسلامتين انت ما انت بتجتين تهبين بتجتين تقلقين بتجتبع وقتك وحيدين وعنا ضميلك تجتين بقى وده انا صحبتي اذا كان الله والسلام يميلك السيد جوغان دفاع دونك جوغان السلام عليكم ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله عاوة رنتي معلومات وان مركي ووه الرئيسي ايدين شاقنو ايان ما نلو داكتين رنتي الويفي عانتها مركة غاركورد ان ما دامو ضدكي اي ضد بضان ونتشعال اي تشعلان هين نقو قادن وحياة بضان ينلو داكنو فرحاد وما نقص يورسي وحياة بضان ان باب كاس ان قبائل كانوا اوغادو والاسبرشو يعني هوي الى هي هوي ذكر يوث يونغابوري يعني شعوب يا قبائل يونغابوري سين سوبر انه لب يدد يونغابوري يا بيرو يا قبائل لتعرفوا ان المايسبر انه لا اكثر لكن للعصبيه ان الوادي سنو او ان اسكو علاد انه لوما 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 سامي ما تحمد وين باكو شفتها هذه الشغله هوي اللي النبي صلى الله عليه وسلم بيلا ولا شيء كذا بيلا انا هوي على مسر جري حبك مام نظامك هي ما هي حتى سام غيب سنو عنسة وشري أو هو ولا سكت حق غيب شري يعني قابك ما هي لوم عمله يعني دولة الإسلام كا وبيلها يو ديجا ندى لو تحق لنا يو يعني قيمة وين هي ما هي الله هيد أو قصة إنسان فكرة في عم بيت فكرة ما منو ناس مركب وتوتها إن شاء الله هذا وهو يعني وإن شاء الله أنت بدنا ما هي هني نقول إنه بيلو هذا وعيه بكم مشرا وقت هين هنا ما هي دائما كرجعي كفرين تيجوا هنا تعي فرين ونعيسان وأنا معي أنا معي عد يعني عصبية عد أنا معي أنا كسور شيء نايوان ليت كنا هايوان نعبنا هنا نشيل ودوت هنا فرين ونعيسان كل جعيل وبح عس أنا مركز تيدي طيب إنه يمد وردي يب معي أنا ودي سينو الله نهيو حوي فرين كل جعيل أو نتاع وقعدوا أنا إن شاء الله معي ضد كسماري مركز تايد شو كان عبد القادر لقام تجيو سعيد نعاول لقيت تجمعي أو وحوي عبد القادر هاس من قاعد صنيع ارتمر قهر هاس كلو يصير ده يعني أنا ولا ديار بان هاي مو هاي إن مو هالك ميت كيد على وحوي هاس السنة كعصب مو هاي بدن أبا يعني اللي قاضو والملم اللي ويت أنا كي يدي قو قاضية أو أنت أنا توسك سو جنين وما هوي يعني حدود ده حلاش أي مو هاي دبال لنا سنة كعصب يعني مو هاي هستيز وحو حدي ملي يحي والغا هلايو هدو لغو حسوستا والغا هلايو هدو لغو حسوستا كي نو هجاجين نقولو هوي يحي كي نو هجاجين نقولو هوي يحي نقولو هوي قار كاهو ريو خضانا ندافي حلكي لوغ ماهد نقاي كهبابي ميسي دي انهو قول دا ايسيو حبن دلد برواقلي انهو قول دا ايسيو حبن دلد برواقلي كي نوحا قاقي نقولوها وي نقولوها وياي كي نوها
hagaage maqoolooha weeyahay maasha allah kiinoo hagaage noqolooha weeyahay insha allah ilaahay sanadka 1930 hanaga dhigo insha allah sanadka guulaha insha allah biidin ila alkariim sanadka khayrka sanadka insha allah aynu aanu xisaabto insha allah ila wax badan inoo hirgeli doona rajo ayay muhaay ku noolahay wanaag insha allah indheenu haarkan labadaba haarkan marka la toosinayna in badan indheenu wanaag haarkan toosinta aynu toosinayna xukuumadkana waxa noqdaan mid wax lagu toosinayaa wax lagu duminay aan noqoto insha allah waxa way taasan muhaay ka duula biidin ila alkariim insha allah wax badan oo aanu idiin soo wadno inshaallah gadaal ayaan maxay ka sheegi doonaa muuqaalo kale saaxiibkay horta salaam calaykum igada halkaa heesaha cudna ma hayo baalahana iskuma dayo waxaan kuuli marka haystisaad maxaad samaysaa dad marmar qaadi maxaana qaad dhawaan yar dhegaystaa xataa ereyada ma sixafna laakiin dee ma baha isku wanaagsanayno xagga heesaha iga ilaali xataa calmaan xafid ma mareeni heestaa heesta carabiga xataa kumasiba saaxiibkaa in badan saada qaad dee ma garan salaxankeeda baan la keenay salaam ha tabdil xaqay in badan waxa weeyaan wuxuu aad u marka loo eego maxay wararka aad u dhegaysto waxa weeye wararka carabta iyo fiidiyowyada carabta iyo arrimaha carabta kuma hayo saaxiibkay kuma hayo ayuu kuma hayo ka dhegaystaa oo la socda haddaynu soo noqonno kuma hayo arrimo guud oo yani noo qorshaysan idii sheegno waxa weeye caalam alcarab runtii waxa ka socda waad ogtihiin in dhowaan kuma hayo la xidhay culimo iyo dad kala duwan oo mufakiriina abwaano qoraayo oo kala duwan oo kuma hayo sacuudiya lagu xidhay sacuudiya waxaana hormuud ahaa ragga sheekh salmaan cuuda daaciya caana oo muslina ayuu ahaa oo macruuf caalam islaami ka macruufa ayuu ahaa runtii erey ayaa loo xidhay oo twitterkiisa maxay ku baahiyey weer uu twitterkiisa ku baahiyey kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in wadahadal telefoona uu dhex maray yani amiirka qatar tamiim bin xamed iyo dhexal sugaha sacuudiga ninka la yidhaahdo maxamed bin salmaan ayaa baraha bulshada iyo wararka maay aada laysula dhex qaaday arrinkaas oo aragtiyo kala duwan maay laga bixiyey iyadoo aynu ognahay inay jirto dhibaato khilaaf khaliijka ka jira oo bishii dhexaad horaanteediisla bishii sanadkan uu bilaabmay sheikhu wuxuu qoray soo duceeyey duco ayuu soo duceeyey uu yidhi maay allah allah majmac shamluhum ha ilaahay maay quluubtooda isu keen ilaahay quluubtooda isu keen oo ku waafati wixii khayr ugu jiro yani iyaga iyo ummadoodaba iyo shucuubtoodaba saasuu yidhi sheikhu ilaahay quluubtooda isu keen oo khayr ku waafati wixii oo waxaad ku waafajisaa wixii iyaga iyo khayr uu shucuubtooda ugu jiro marka waxa weeye taasaa la diiday waxaa la doonaya inuu sheikhu ka hadlo colaada waxaa la doonayay inuu sheikhu maxay u janjeersamo maxay sacuudiga runtii islaamkuna waxa la yidhaahdo maxay waddan gaara aada maxay mabaadidiisa si gaara aada waxyaalaha diinta uga hor imanaysid aada ka hor timaadid marka wax kastaoo marduuda oo diinta islaamku maxay diidaysa waxa weye diinta waxa weeye yani looma maxay waddanka maxay lagu raaligeli maayo waxa weye waddanka iyo diintu maxay waxa weye wayna iswaafaqaan muslimiintu waa walaalo marka sheikhuna waa daaciya lagama yaabo marka inuu colaad yani soo qoro marka waxa weye arcay wanaagsan buu soo qoray tiibaana lagu xidhay waxaana la doonayaa in dhammaan dadka sacuudiga jooga ee dadka saameynta kule inay qoraan oo ay taageeraan maxay xukuumadda ay taageeraan taas waa taas waxaa kaloo runtii ka socda qaramada midoobay yani ilaa shalay ilaa maanta ka socday maayay kulankii maayay qaramada midoobay dalalka caalamka ay isugu imanayeen ay madaxdoodu iyo dalalkii dadkii matalay madaxdu ay ka khudbadeenayeen halkaas ina waxaa runtii indhaha soo jiitay oo yani yaab noqday inkastoo aanu yaab ahayn laakiin la ogaaday markii ugu horreysay kulankii caalamiga ahaa dhex maray sisi iyo madaxweynaha masar sisi iyo madaxweynaha ra-iisul wasaaraha israa'iil loo yaqaano benyamin netanyahu sisi waa qoslayay farxad baa ka muuqatay waxaa la yidhaha kulankaas oo yani maxaaye wargeys yani
إسرائيل قال لي هاي أيام ما هاي قرائين كلهم كذي أنا هاي كي يقول رأي يشيلون كلهم سرعة وسقى السعودية يعني هاي قوة كلهم أو كذا عي حتى ما هاي بدها مصر كذا عي أي شيء مركا عالم الإسلامي هدينا هاي سومالي وين نوجانا هل كلا مريو هل كلا ما هاي يعني الإسلام مريو غزة يب ما هاي فلسطين بدها هل كلا مريو عنا قواتين تدي نبتها هاي ستا dad kaasi waxay doonayaan waan in ma ogaana wadad inaga mid ah in weyn in ogaana ma aha sida Suuriya iyo Iraq loo galay weyn in ogaana Iraq in markii hore 2003 markii la soo galay la baabiyo oo shidaalkeeda iyo dhaqaalaheeda la baabiyo taariikhdan la dumiyo in iyadana la kala qaybiyo nidaam federaal iyo loo kala sameeyo oo runtii federaalka ma aha Soomaaliya sameeyti subay tahay in la si kala qaybiyo inta hadhay yani ma aha qofta ku hadhay إلا كلاقيبيو يا لو طلع قال نظام كاس أي عراقنا ورا لو طلع قال كردستان نمك أكراد ماشي تجا هو بيشان سجالاس اللي واتك أفتي يا لقى قاضي يا بلي أفتي يا واي معاي حلو كدوني يعني لقاضو وأنا دورة اللي حاول قال واي دوني نكون باستان أي دوني يعني مركا هو عراق ولا هو يدوما هالكاس أي مرسا وين نوجانا مركز تبع الرماة الإسلام وين نوجانا قدر يب ما يدور ده اسمه ده مالك أرنك خلاف كود مصل كوه هيا وين متانا وقعنا وين ما هاي لصعنا وحريرينا من عير سو ما رد بدنا ما مرك أرنا عرفت الله سو قاضو واحد محي بقى عرفت صاصي مش عارف يعني عيبة كور رئيس وحوي وين مك يبدأ إنه قرية ها عرفنا كلا لكن وحوي دلال الإسلام وأين متحي إني مقوان وين دوقاتا وري وعارو هاي سواها حريرها كده عيسى سامين بيقولي وهو وانا ضد الإسلام أو ما هي هذا نظام كي تلس كوت كسر كذي كرت لكن مسلمين ما هي كم سوت كذي كرت صاحب يا إن عوا وحن دوننا إن إحنا نمتع كسر قبل من صاحب ذي كلو حيش شيء هذا قدر يا ما بعرف أوكي قدر يا وانت ضد كل شيء تلبنا يا علطان فلنا يجيب مهندسين عايز حاتر هذا حاتر هذا حاتر هذا باي مركا واح قارا مين شرايا كل ده ما يقار بدك ميس وقر لك يبو على تلفني وعلى عندهم ده هساس وده يلا مركا يمكن بك بدا شيء يو يرى هردعا بحس أنا ولس همين با أو هردعا ما هيك شعلا مركا قار قوي دينا قارا كوا كان لهم وحوي وكودا بسين وحيولون إسان كبر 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 ويساس وطاين أنا واي واي هاي سوداء يوعى ببلي محمد خضر فولي يوعى برتم الدولي وين اللي جيسنا تطلع عاو عاو نيو عاو كم حمينا اللي جيسنا تطلع بل وبرك بلغت كان قرار هذا العاو يرد يعني إن بدل بيسوتش إنه كله بيسوتش إنه أنا واتساب كي بتريس هاي سوون شات كي بقولي أنا فيسبوك يبقى دام بكلي ولا ما عاو ما الله هذا واي هاي أوه حنا كده انتهى بدي أنا قد أنتي قشافة دي وأنا قد أنتي. المرمري مالك قد تبونا يا لكن كان قشافة دي تو. يدو ساسة أيام ما هي قشافة دي تمسح تروح يعني. حل مين مسوين كنا. بيتريدي كلامي قد لكن وحنو يدو قاعدنا مبدي أصلاً يدو قاعدنا كبر ما. يدو كعود مدور إنسان. أوكا عود خاص مقاطع وق. يو كلار بينا حاجة وعم بقى. قشافة دي وأنا أنتي. لكن واضح بقى منها انتي غوري غورتاي كالي غلبتابا غوري عيق ليلي غبردان جلاني سنة دائي قسم غالانو إراتري عيدي ناني غربيو غاشاني سينين غاشاني سينين انتي
gori gortai kale garabtaba gore an yaglele gabadan chalaye sanna dai gesmar aha galanu ila tiri edi an garabiyo gashani sinayin gashani sinayin ka waramade waxa way soo socotaayo sanadan baan ha way soo socotaa baasha wan helay way wan maani insha Allah ya waxa way kabax buu yiri kabax mid baa yiri kabax waayay waxa way cali sheena yiri kabax ma dhawan qoraaladiina u soo noqonaynaa aan sayna abdullahi kama helna waxa way saasay tiri ba qaarna waba kaaran waya aan aan u soo noqono hees karo abd qadirna uu jecel yahay maxabiisti aan la jalaanayo jalaayeen ba ma la wadaagin heestan weeriga ma samayn laakiin la hankan saar heestaas si de wagaran isawati ma aya baan khayre oo laba qow jow laba qow burco abu khayre oo kooxay hadii dhaqanka ka mid ah kooxay ka mid ahay ee tuma heede kartu fatatana ma aya ku jirtay gaashan hidde kooxdi ma aya ma aya gudoomi ma aya Safiya Safiya salaamina Safiya oo timirkan aad ina roosha Safiya waxa weeye sanad wanaagsan aan samaynayna marka heestiisas ayaan qaaday oo hees buu oo yar murugo laakiin waxa weeye isbeddel nololeed oo isbeddelay buu ka hadlayaa wuxuu leeyahay ani gooil wade yar gaagaraso tadba adiga ku jecel wadige raqiyo inkirad bilame waxan helay asaga inta heludiitahay samaaygu adeedo sharafiyo aqlaam mudan anigo ilwaday yar gaagaraso tadba adiga ku jecel wadigi laqiyo inkirad bilabe bilabe waxan helay asaga inta heludiitahay samaaygu adeedo sharafiyo akhlaaq mudanna ka arsan ma qofri baabaan ku admiga ku yeesha wamid aamanu sugay wamid aamanu sugay ka arsan ma qofri baabaan ku admiga ku yeesha wamid aamanu sugay wamid aamanu sugay inay yahay duuyadan nasoo awada dumar kama hirda nafkaygo kaliga ma aminin nabalse kuma anfeeno waad kan fariirte aniguna amuri amuri aashaq ilaysto afimada laysi inayaha yaduyadan saw awada duman kama hida nafkaygo kaliga ma aminin nabalse kuma anfeeno waad ka anfariirte
أنيقنا أموري أموري عاشق إذ ليستو عفي ماذا ليسي عفي ماذا ليسي كأسا ما قفل باب الكو أدمي كوي شغا ومد أمنو سجا ومد أمنو سجا كا أرسل ما قفل باب الكو أدمي كوي شغا ومد أمنو سوغا هاي ومدا منو سوغا هاي ومدا منو سوغا ومدا منو سوغا عبد القادر يسعيد حبسي كان اكو جرا نين ان صاحبنا يقول لك ودي جرا مصطفى عبد البر ايوه ما جاي سي اد ويرجي بر الله عليك بركم مرقام ورد شريف ما هاي قوان رستيقة بوش ترى كي ستابني سي سكا سكا أو أنا كنت شريف ما هاي أنا محبيس تكرر كنت شريف أيوة ما هاي استوى شراء أن حسوس قارا يي لي صاحب هذا يدي ما هاي حبسه وهل كان كسلام يو أن لما أنتوا وان سلام يا يعني كنت أصحاب هذا بان ما هاي آبى وبنى كل بدو سلام أنتي خلك يعني ما يقول لك شرتي سيجارة يا مسلم إلهي وعن كبري يا صاحب يا إنه إلهي إنك صار أركينا وحويك هذا الكيسة ما نلا ونورنا وان واحد وانا كهذا دونا وانا بيا من دونا وانا عطسن دونا ضد بدنا لك كتشرة إن أركو هذا أصله أجوه أو أي حرية إعلام أركينا وانا فتي من دونا إذن كإلهي عاود ده واحد دونا يعني أنا كل رأي يدنا ما هاي بدعي ضد بدنا هذا سكتش عليه ayaan doonayaa ma hayna niyadana ma hayna aan ugu daro oo aan ka qadin oo ay soo qorayaan waahi meermeeri dadku meermeeri waad garanaysaa meermeeri waad garanaysaa adu bas ciido wey ee meermeeri shaydadka ka taa u sheegay hadan wey bun qoon la wiiqli shiri مر هدان كوبا موسي ملو عنكو كارسي هي ما حيت هاي وحادي يا شي هي ما حيت هاي وحادي يا شي اني غنا ايبر ميري ولي قائمة الدالي مركز تبائي ما ولي هي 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 لا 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 مور بانغالا دير مركز ماري سواغي مشي اي كنولاي مور باغشا دير ما حد دا حسوس تادو ومو قچيغا انت iyo may yaga rebe hey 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 hey
mahadada xasuusteedu dubadow waa muuqa jeeganta iyo mayay cagaane bay hay hahahahahahayhayhay anigana imeer meeri waliga imada daali markastaba imaan weli malmaha adduunkeenu waa mirdha tiraa kooban marub soo dhammaanaya madmaalmo ilaa joogtid midhahayga la xamaysid ha noqdaan macaan heese malmaha adduunkiinu waa mirdha tiraa kooban marun soo dhammaanaya may maalmo kula joogto dubado midhahaaga la xamayso ha noqdaan macaan heese malmaha adduunkiinu waa mirdha tiraa kooban marun soo dhammaanaya may maalmo kula joogto may maalmo idinla joogto midhihiina la xamayso ha noqdaan macaan heese inuu mawdku iman doono murantaasi kama taagna midkeen baa horeynaya mawlaha ilaaheennu ha masaxo dunuubteenna midig tana kitaabkeenna mawlaha ilaaheennu ha masaxo dunuubteenna midig tana kitaabkeenna anigana imeer meeri wadiga imada daali markastaba imaan weli saaxib dubadow qisadii qarniga jirtay ee aadii qaaday heestaasi waa hees jirto adii qaaday marka aynu meeshii goobtii brood duleedkeeda joognaynu filmaanta noocaa diyaarinaynaydii filmaanta waxay gelinaha markaynu meelihii beertii quruxda badnay intaana istabta bucula gaalinaa caynaba meeshii aad iga qaadi jirtay qisadii qarnigi ayan muddan qarinayo haddaan qeexayaa tiri saaxib nuay caawa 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 sanadka cusub waan codsanayaa si gaara waxaan dhegeystay 2001 marba dhegeystay staa waxay ahayd 2013 nin aan saaxiibanaayo iyo jermana joogo markaa braawad joogay qaasim maxamed iskulle aadan saaxiib ku salaamaya qaasim meel kastaa joogto qaasim gaari uu ahaa serafa ayaan ka dhegeystay marka waqtigaas heestiisan dhegeysanin ba ereydiin ba warqad yar istiiman ku qoray sidii uma ereyada ugu hayay baan u dhegeysan jiray macnihi ugu celceshan jiray heestana haddaan uga helay laakiin dib umaan helan heestii mana raadin qarniga sheekadii jirtiyo sirtiigu qaarsanayd muddaan ka qarinay qarniga sheekadii jirtiyo sirtiigu qaarsanayd muddaan ka qarinay haddaan ku qeexayaa tareenkaad qaadayo indhuhu wali maana qaban midaan kugu qudhsade midaan kugu qudhsade ashqaygu yuu bubane qabo
كداقل اندركه اذوكو قولي افتين قبوجي وشاي كدنكا قبو وروح دي لابوري قرآن كسماوي سنة دلقو قيبيا افتاي قاريلتي قرح دي لابوري قرآن كسماوي سنة دلقو قيبيا افتاي قاريلتي تمها كلاقو بانيو وچی گذا بندال قری مرکام قرن سدا وسپویگا سوگوا اشقیگو یو قبنا قو داقل درگو ادوکو قولی نفتن نقو جیو چای کدن کال قو ادو نیست پس با یار گلها سین با گلها تیماده نوید ماسین ما قفنا و حلها قفنا ويقول لها ما شاء الله عبد مالك سان وفرح سنك اللي هذا أما قفك اللي هذا علوش جبريل فيسبوك أبو قرن أيوة حول عبد مالك ما شاء الله عبد مالك سان وفرح سن ولي ما أركن الله كوزي هذه إبو إبو عاد آمين هاي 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 marka qofka waxay ka dalbaday maay jigsiga iyo maay asti iyo qaan waxa dalbanaya waa qofka waxa weey jaw waxa soo qartay hibo haaji xamud waa tiri jaw waa anagu qisadii imeer meeli baan rabnaa ayay soo qartay maxamed libaax ibraahim waxa طبعا maay soomaali baan imeer baan qaadaya la socda inshaallah laakiin qoraalkan akhriyna ninka la yiraahdo maxamed libaax ibraahim xulee sanad waan ma sha Allah sanad waan baan ku leenahay فهوي نين كلامه في محمد عبد الله يوحنا دوري نشى كذا نبي آدم عميري مركي أي الله أبو ري فضل كل أول فرجع شيء كذا شيء كذا سدوري شيء كذا طبعا عندي قصة النبي هذا القصر وما سمعنا لكن هوي نكي هيا ضط مرة بسوا حاضر نكي بما هاي رأب راو أنت نكي بيجي سوا نكي مرة كده برا كلونا بيجي سما نكاس نكي الله ياسين با سلام ياسين با الله يحفظك هاي أبي عيان dinaani ninka YouTube ay ma aragtay waxa khadir abrido in aad maalay ninka YouTube ka ay ma aragtay wallahi aad sumo mashquuliyo khadir ridak yani ma ay awey ay iyo hawleeda iyo ma ay waraka beenta in badan isku ma dayna ka jawaabo wada aragtay oo soo fadhiyo ma ka jawaabiya lahayd ma idin arag marka jawaabaha isku ma mashquuliyo وروح أقول له ده دولة عبد الرحمن وأقول له ده دوب الحديقة جالس ككبير هاي أقول له ده هاي نادم كجالسين بانجي دي سيد نوشي وعلي إسماعيل يقول لهم يحوي شيء كذا قصة قصة ميسين نوشي يقول له هاي شيء هست قصة قصة ميسين محمد اللي بيح مرة يقول له سعيد ساحب هاس أيام كهربنا مانيكا هاي يقول لي هو تسوي سعيد عبد القادر آدم وسلامة يا حسن حسن باب آدم وسلامة يا كل يلا أيوب وسلامة يا ما شاء الله بروح يقول لي ساحب كيس عيد هذا سعدان وهاين النوقبي وحيلي محمد خضر أنا خافرين تاوا قال ما هو سوتري ومغلسة وحوي قوية انت سمع كابتن وحوي صاحب هذا كابتن كان نوسي قريان ايا ايا لقى شوابية بشار اما بشار على وحي الله هاي سومالي لان با سومالي بان اهي ديري دبا انا اسكالة
علمي إنه البساء سوين هذا هدي كله سك أمس عليه عبد مالك وايجو سؤال ما من بعد كتير وقت حتى فيسبوك دتك هو ما تي وقت محاد كوس سوين إسا سؤال هذا مهم وحي وديني عبد النجح سعيد يلي عبد النجح وحي وديني عبد مالك وايجو سؤال ما دتك عارف كتير وقت حتى فيسبوك فيسبوك دتك هو ما تي وقت محاد كوس سوين إسا عبد القادر أرنكا صاحب واحد كوك تاعي عبد مالك يا عبد النجح نور دحيه بالقشه انا والله هذا وقدر بيني هذا ان بسم الله الرحمن الرحيم ان انا حبيبك يا عبد الملك انت ان سيده ددكو اي موديان اسكو يرتي عبد الكرلير تاي ان تليفوناتي سي فيسبوك سي واتساب سي انت قرشه سومااليه او اد يا اد يا اد بدن ايا رنتي دقيقه كسته يوم مينت كسته لا سخريليا بشدا سنوي كل دوانتاي وموضوعيدان كو دخجرنا اي مدرب جيري عبد الملك لا هضو mid aan arin kaalmeena wada mid si guduuniyay wax la kaalmeeyo mid doonayo isagu in la kaalmeeyo mid qurbax ka soo hadlayo doonayo lacag soo diro mid wadanka joogo leey meel hiblaayay qofna waxa jira qof mowduucida ka baxsan oo ka hadlaya arrimaha kale wax ingiriis iyo barnaamijta kala wadmo mid ka hadlaya arrimaha siyaasada gudahan ummadii oo dhan waxay jecelaysatay inay xiriir la sameeyaan Cabdi Malik telefoonadiisa qaar kamida aniga iyo Saciid ayaa hayna oo dadka ka qabana mid uu soo qaanta gooyo uu jirtaa oo isagu weeyeen maamulo balse Facebook fariimaha lagu soo diro runtii kuma jawaabno oo runtii badnaantoodii markay badnaanka bateen ee runtii waxaan sameeynaa emailo iyo WhatsApp ee fariimaha lagu soo diro wixii marka runtii waliba WhatsApp-yada labada lambar ee aan baahinay lambarkii aad maareeyay lambarkii dambe ayaan muddooy kugu dambeeyay baahinay si xubta halka ay u timaado oo si yar loo helo laakiin Facebook xogahaas lagu soo diraa runtii wallahi hebel iyo hebelton looga jawaabo marka umada waxaan u sheegayaa inaanay Cabdi Malik xumaanka ahayn isla weyni ka ahayn umada u jecel yahay inuu la xiriiro inuu qof walba uu la shaqeysto balse shaqada aanu haynay iyo duruufta aan ku jiraasay tahay darteed ayaa sababtay arrinta ma aha arrin si kale u dhacday saaxiibkay runtii uu bayaamiyey intaan awoodi karayo waxa weyn wax isku dayana la xiriiro runtii aad ayay u tarabateen saawidiin sheegay wax islaweyniya iyo cid gaara iyo qabiil gaara iyo deegaan gaara oo la joogo soomaali maxamed oo dhan baan isku xidhannahay wanaagaanu isugu xidhannahay yani ma runtii yani cid ma kala xajisano ma kala sokaysaysano waxa weeye runtii waxa iga sala oo iga sala qodobkii aan walaashay oo aan awood waagsanayso inaan la maran muayinan inta hawlaha ku jiray oo ka tim 4-8 sano ku maqlay ingiriiska ayaan si wacan u fadhiisan waayay runtii mashquulkayga badan yani ayaa muhayaa dadna oo aad marba hawl u dhaqaaqayno yani hawlaha u dhaqaaqaynaa runtii waxa weeye taageero badan ma helo yani dacam dhaqaale ma helo yani waxa weeye runtii hawlaha iyagu aad bay u adag yihiin oo waxyaabaha ku fakan marka aad miska joojisaan yani dadku waxay noo maleynayaan xitaa inaanu tijaar nahay runtii waxaanu la mid nahay dadka caadiga dadka saboolka dadka yani muhayaa magaalooyinka jooga ayaan la mid nahay حقيقةً هو يدد وجهنا أنتي هرمها يجا يعني قرطة مرجع قارقود برنامج هذا يدا ما هذا قاله إذا هروني أو أنت يعني ما هي بقول كاي لبلا بقول هاو شاف شدال كم ما هي كسامي كدا هو حيستا أي يعني أنا أنا كسرنا أنتي أو هكا شدال كديكتا لبلا بقول كا يعني ما أعرف نو وح يعني نوري بقى صدق كون أفر كون شاف دولار نوري بقى ما أعرف نو وهو يدق قلب قرنا يكون دولار قاد وحد جيسا عينه بقى سو بدوسي maay braas laanti aad soo bandhigtay maay kunkaasi yaan lagama yaabo inuu yiraahdo maay war qofka kan taa dollar shidaal iyo barnaamijkan ku taageeraya iyo kaalmo kuwan yaani way yar yihiin waa yar yihiin waxa laga yaabaa in maay en sodon qof ee soo dhaafa hadda waa sodon qof laga yaabaa mid inuu yiraahdo waa niyo 300 ee aan hawshaasan dunida hawsha sama fala igu qabataan niyo e kontan ka dheerad kaana niyo idinku maay barnaamij kaalmo kuwan ku taageeraya hawshi waa waxyaabahan aanu isni wani hawshan aadhe maka hadaan sidee baad samaysan dana wanagu balaaray xaqiiqatan wataani dadku weyn marka intaa kooban ee dadka maahay na soo gaarsiinaya ayaan maahay hawsha ku wadnaa taasaan ku soconaa taasaa maahay hawsha maahay aan hawsha ku wadnaa runtii cid soomaali cid ama maamul ha noqoto ama cid maahay timi oo taageertay barnaamijkaas wallahi anuma garanayo aan ahayn cid maahay lacag noo dhigta cid dhaqaale gaara barnaamijkan siisay waxaa nala ku tuhmayaa inay maamulo iyo dalal
inay maxay dhaqaale ka helo hal gabadhii barigii barnaamijkii lagu qaawaysay baa ka jirtay ilaahay qarasiye barnaamijkii qalabay wal lacagti ugu weynad gabadh baa jirtay lacagti ugu weynadna soo gaarsiisay gabadh dheeraado indhee sagaltoon lacagti ugu weynad waan yidhi 3000 wax ka badlo hal mar baa gabadh baa waxa weeye $2,000 oo aan qalab iyo computer iyo xafiiska ku hagaajinay nasiisay $2,000 ilaahay qarasiye sadaqa jaray computer kii aan nasiisay waan ku shaqeynaa wa xafiiski buraad u yaala aan office baan ku sameysanay qalab aan waan u habaynay si aan dadkii ku qaabilo barnaamijkii socdo haddii kale barnaamijku ma soconayo marka waxa weeye waxaan la haystaa dad mashhuura dad tujaara dad wallahi العظيم يا اخي حالتنا حاله قاف ربطو wallahi bila cidna anagu cidna waxba ka doon mayno waxa weeye cid aan imika hadalkan aan hadlayo ma lihin muxuu ahaay ee taageerana soo siiyay laakiin waxaan su'aashan ka jawaabayaa in loo maleynayo inuu kibirnay anagu maanu kibirin dadka qaar kama jawaabtaan xataa inuu lacagaysanay baa loo maleynayaa oo aanu tujaarnayo oo aanu maalkii adduunka ku xidhanay waxaana la ku tumayaa xataa imaanshigayga halkan ayaa lagu tumayaa inaan wax ka hadlayba miya og xaalkayga allahu aclam xaalkayga allahum baa waayahay ya allah waxaan doonaynaa khaliiska inaanu gaadhno oo barnaamij kaalme kuwan aanaanu soo ballaarino wallaahi billaah waxa weeye new waxyaa badan aan muxuu ahay aan dadka la wadaagin baa jira waxyaa badan aan dadka la wadaagin baa jira hawlahan barnaamijyo documentary aanu diyaarinaa jira waxyaaba wacyigelin aanu jirina jira waxa weeye runtii waxay ahayd aanu idiin sheegnay inaanu dadka taageero ka galo maadaama aan wacyigelin aanu dalka ku badbaadinayna sameynayno inaan dadka taageero ka helay laakiin waxa weeye dhibaha waxa weeye wadani baa tihiin wada wanaagsan tihiin oo halkaa kagaaya wadani qaalay maahay koodhka wadannimada qaad ami waxa weeye mutaqabiliina ma ihiin hawlii baa nagu batay waa waxaanu leenahay hay-ad ma nihi barnaamij kaalme kuwan wuu batay intaasoo lacaga gaarsi baa la leeyahay ku fakari maayaan gaadhiga war gaadhi wallaahi alcadiim gaadhiga aanu u kiraysanay laangaruusarka muuqaalada ka baxayay waxa weeye waanu kiraysan jirnay waxaanu isku day jirnay dadkaa kala duwan lacagaa soo dira inaanu ka samayno lacagta aanu laangaruusarka ku kuraynayno maalintii $100 baa nagu baxaya shidaalkii baa u baahan 3 shaad ku maqlanaysaa min $120 kasoo qaad oo gaadhiga laangaruusarka qaaday qaasan deegaamada tegey $120 waxa weeye si socod soo socod mararar qaar baynu dhaasan jirnay $100 ka badan jiray waxa weeye raashin baa la qaadanaya wixii halkaa lagu jooga baa la qaadanaya waxaanu isku dayi jirnay intaan wax waafajin karno iswaafajino caawaanu idiin sheegayna waxa weeye barnaamijka ku jeer baan ku fakarnay inaan joojino asxaabtu nin kastaaba ninkan xaas buu leeyahay ninkan laba caruur uu leeyahay anigu xaas baan leeyahay caruur baan leeyahay ku jeer baan ku fakarnay waaryaadheen aniga ma iska shaqa tagnaa baan ku nuli ma iska shaqa tagnaaba wallaahi ilaah wax kale ma ka shaqaynaa ilaan dad ilaan waxa weeye dhaqaale kuma hayna halkane dhaqaale ina lasoo galo dad yidhaahda waaye ma hayno dadkuna markaanu 10,000 meel gudoonsiino aanu dad guri u dhisino wallaahi ma haysano ninkana guri ma laha wallaahi ana guri ma lahi ninkana guri ma laha milkiya wallaahi aanu lahayn 2-3 gaadi milkiya xitaa ma lahayn waxa weeye waxaan ururinay dad ka qaadnay ayaanu gaadiidkan u shaqeynay xitaa ku yimid wax hantii aan maanta leenahay ma jirto hantii aan leenahay waxa weeye dadkaasaanu nahay saa ku shaqeynaya muntuna waxay nagu tuhmaysaa hantiilayaal a wallaahi dadkii waxbay nagu tumayaan shaxaad baa nola soo doontaa xafiiskayga dadku dad baa soo imanaya noodhii wax waa xataa anagu halkaa joognaba burco joognay marka jeelka soo baxay farmaajad lacag ka haysaa noodhii wallahi waxyaabaha yaabka laakiin lacagtii farmaajo wallaahi jeelka gudihiisa dad bay kusaaday wallahi lacagtii farmaajo wallahi keen yaa cami lacag farmaajo kama hayo yaa haddaan lacag hela way fiicnan lahayd badi laakiin waxa weeye tuhunka tuunka haddaan lacag maanta helayo aan siin lahaa dadka masaakiinta waxay weydiinaya waa wacnaan lahay laakiin wallaahi waxaa lay weydiinaya anoo xabsiga ku jira warabbi lkacba waxa weeye waxaa lay weydiinaya lacagtii muxuu ahay farmaajo a barnaamij horta ma socda mise wuu ka baxay qadka ya barnaamij ku socda sma kugu socda sma aa mala socda araasina qadka ka baxnayba waaya baharaba taagana ku qoon ku qoraysaa baharaba wallahi waxa weeye waan xasuustaa waradeer ma hayo waradeer lacag ma hayo maxaa bisay iskuna aani wala isaake wadeer buu hayo wallahi kan bigu waaye marka ano imanka ka soo baxayna dad bay wadiinay waxa weeye farmaaca taageertay farmaaca awgeen ugu xiray lacag ba taagsaake waradeer kama hayo qaaf rabbaku xagmay
وحويه امي كان وحنا لو مالينا يا ان ماكي ادونك هينو انو فرماجه لعكه سو قادينو انو هيسنو وريانه والله العظيم سعيد والله وحي ويديري دكانكي والله شال الدردي ويديري دكانكي قاسم يا ابو يالك ما قال مش معي والله بلا والله بي ورو شرته وشغله والله وحي ويديري لعكتي بيلقى والله ايوه لا الحين محل نقول احنا والله سعيد اقسم لك بالله حاسب عينيا يا ابو لي يا انا يا ربي قال لي هذا بنت والله وكنت راح تقول والله دب عسر سيده حريته والله ما تو والله دب عسر ربع قعدت اقول اللهم اللهم شكيبه هذا بنقول راح يسبرك دغسني نفس ونفسها وريانا يا عمي وحن كسونا داوان كسونا وحن دونينا ان نحوي وحا سودن وحا وي ما ندك وشيغي جيرين او ما نترجل مو شيغنا وحن كو تلغل ان وال وال قرصدا شبكا وال قرصدا يعني حوالي شماتة الأعداء بلا هذا ما أنت شايفين شماتة ويرسي عدد عادة وقوة ويرسي عدد تدادي دوا وحوالي برنامج كانوا من دولنا هرقل إنه إنه ماذي ويش قيان وان وضع والله يصدح ويش عضانا وحوالي صدح بيني أفرها بين بوان كل حنا بيو مشاهد مقاطعنا ما حنا حاسوتان قورتي مغرب ما حنا حاسوتان عندي بيقض بدنا يتم وكوسة وكوسة عندنا ناشر مات مال مغرب الإعلام يقول تقول مغرب عندي وقض بدنا يقض بدي محايا هاي محاني محاني بالله عليك قض بدنا نحرق هاي سوق بيا عندي قولي أنا فلم بحتا een qududaha nuxur ka dib xaruntii waxaan ku shaqeynaa dawa bil mushaar een subaxdi lixdi ama subaxa qaar shan subaxnimo xafiiska een barnaamijka karbe kuwan ayaan ku soo kalaa dhamaantayo waxaan bilownaa shaqo shaqadaas waxa socotaa laga yaabaa habeenkii ilaa 12 ka habeenimo kooda ama wallahi way ka tambaysaa mararka qaar xilligan guriga tagno een shaqadaan nu soo qabanaa runtii maaha shaqada mushaar iyo aan ku qaadano lacag iyo shaqo ilaahay subxana taala aan uga dhawaanno waajir xasanad aan keenno in aad maalay kala taa salaad uu xirbar ku muujiyay ka bacdi qodobta uu noo jeediyay xilliga baraha ay wadi xilliga baraha ay wadi marka waxaanu isii socodnay imaan jeclahay mi ah maash waliba albaan ma maashay maashi markii ku tagnay gumbaraa gumbaraa ayo balcahaana gumbaraa ayo ku tagnay waxaanu socodnay markii wadada nolol timaamay aan ma kharajti ku sidkan simaanta ma hayn ma jeclahay ku socodnay ah way karnada ku kuwayd dulaydka waxa ay maashi gumbaraa dulaydka meel loo meel ka baxay gumbaraa magrib yar bal aragtay la marka aan waqtigaas xasan waaw nuxurkeedu wuxuu ahaa in war saaxibyal buun lagu lahaa aniga Saciid Tiiriye iyo Joker iyo Cidey niyo saaxibyal u samra shaqadana aan u hayno runtii waynu runtii kana jacayna insha Allah bi Ilaahay kariim aakhiro ayna bal kale keenna een dardaaranka uu nasiinay runtii wuxuu ahaa mid sabab ugu kalsoon inaan shaqada la wadaayno aan dib u dhaaf la qaybsanno haddana waxaan tusay inuu dareensan yahay in runtii asxaabtan garab taagan shaqada wada aanay haddana helin masarif iyo mushaharaad ay u qaataan balse ay ku wataan min indillaah een taasan insha Allah bidillaah kariim tii aanu imkana ku wadna een barnaamijka asxaabta ay ku wada een barnaamijkina waa barnaamijyada runtii looga baahnaa dawladdu inay taageeraan oo shaqooyinkii dawladda runtii een dad baa jira een heladoodu ay wasiirada xildhibaanay yihiin oo aan ogeyn waxay ku sugeen balse kamaradda kaalmay kuwani intay duubtay ay ogaadeen oo ay nagu yiraahdeen anaga hebla iyo hebel maan ogeyn ehelkay ku ahaayo wallahi nin markii hebel ku jirtay barnaamijkii aad soo gelisay Cabdi Maalik Beejkaaga ayaa soo duubtay oo daawo marka waxa loo baahan yahay runtii barnaamijka in dawladdu ay taageeraan baahay sababtoo ah wax badan oo iyaga dusha ka saaran mas'uuliyadooda ay tahay runtii waxa weeye caawa maan qorshaha nagu jiray su-aasha inaan kaa sii dhiirinayo dadka qaar baa telefoonka ku jawaabtaa xaaladdeeda iyo duruufaha iyo wadciga aan ku shaqeyno ayaa runtii maayaan ka jawaabayay iyo duruufaha adag ee maan ka shaqeyno way badan yihiin xaqiiqatan maan duruufuhu aad bay u badan yihiin codsi qof baan doonayaan anoo dad guud ahaan dadkii markii hore salaameynaan walaashay aamina warfa oo joogta waddanka Kanada gaar ahaan magaalada ay xafilaya caasimadda ay joogto si gaar ah ayaan kanaga salaamayaa runtii iyada iyo xarunteedaba waxaan leeyahay assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh sanad wanaagsan oo waxaan la diyaa runtii waan salaamayaa oo salaantaas ayaan doonayay gaar ahaan waxaan anaga kayga dabka dhacay ka way geegay waxa hayaa iyo wada iyo wagaar wadaa iyo wadaa sheekadii ma hadba galaya sheekadii soo ma
شرح ظروفها إيو سيدا إيدات كوب بنيين إيو هولانو كشغينو إيو ديبتا أصحاب تيادا إيه معايا إيساطا إيه كشغيان أيان نلقى لو ترارحي وحوي إيه أي هادي كانوا معايا وحوي شاكدا شاكدا رقابانو حد مدى ودان مكائن لبا أحبا إساقو ملف إسكفر ليا وحوي مهدي رد ورابع مركز سوحو كبور لي بح ما حا كلي قاعد قرب كل بصور حيوان كلا ويجع عرى ويجان فريري وهو حيوان ويجتهي مركز سورنيو ترام كسينا يا سي حيوان كوي ما دان كلا قلت كاسام كوحلة يا مركز كوحلة حيوان كلا وكأمنة دنا اللي ما رأي سال نوحني دنا قلت كات كوحلة نات سان سمايو سمي بكو خيامه قلت كي بنوك توقف على حرب دنا حيوان كلا ماشي صومر halka islaahay liba xiru dhawaad ay raa alla oo liba xiru dhuka xiran baa oo liba xidmay waraabo luka xiray kale daawo daawo shaba loo subax liba xiru wadciib uu u qaado waa isagoo wadciis wadci kaga sidda markaa ona kiib waa markaa dambe uu kaga sidda damer baa somre meesha ka sa damer ka subax qaaday yaani ishaagan in muruud ama waxan ku u dibin sawdu qaado waa xiliba xidhaab oo lagu wirsanayo كسبني يا حاق يا حاق وقتها بس بحاجة قوة تواضر تحرك أبن شجابة واحد جد فانا كلا على هذا and ده حيوان كنساء سويقوا ممر يا واحد يوش شو يا أيوة كاسه محاد بس ردنا كافر حركة محان كوكا من كر حركة من كافر أوكا أبو حركة يبو دمير كفر دمير كيمر كو حار وكفر وأبتي وحيس بديار برود اللي بحنا كبر ماشي kasal luuti loo maxaa u guureysa markaas ma joogay buur dal waraabuhuna libaa xalugto ka xiray dameerna ka furayo ee lagu kaxay markaa waxa uu joogi tamal buur dal libaa xal libaa xal xal ya sidda farqato libaa inta lugta laga xilo ee waraabuhu ka xiray dameerna ka furayo markaas waa sheekh xawi ah sheekh شكرا سانوان كيف حيا كل وروام سي ساعد ساعد رجع لي مجسرت كعسون اللي تبعت لي دي ما شاء الله محوي وانا سويت انا واتساب سي way hay ee waxaan wasiil doona shaala go'do wana soo gabin doona een abd qadirna waxa weeye dhawaan u dhibeyaa laakiin Soomaali baan ahay ay dooray halkaan kuma hayna ka idaado een halkaan soo codsiin dabcan waxaan ka jawaabay codsi la soo qoray een Soomaali baan ahay Soomaali baan ahay diri daba anaale Garisa ana le mai la wene nai tahai dahal ki awo wahai Somali ban ahai Somali ban ahai diri daba ana le Garisa ana le mai la wene nai tahai dahal ki awo wahai Somalio edel Somalio edel wahumana uma qabo anahay wala alimo afku hadha alislam iyo isirba wadagna Somalio edel Somalio edel wahumana uma qabo أنا هي ولا علمو أفكو هذا الإسلام إيو إسبا وداقنا إسي سامحان إلي
isisamahan irdi ma jiraan aduunyadan duulinta ka wadamida dhulkiinana ilaashada iska jira cadaawaha isisamahan irdi ma jiraan aduunyadan duulinta ka wadamida dhulkiinana ilaashada iska jira cadaawaha Somaliban ahay diridaba anaale Garissa anaale maylawininay tahay dhaxalkii awowahay diridaba iyo Garissa maxaan u dooranay oo aan u oran weyne Hargeysa aanaa leh Muqdisho aanaa leh tusaale ahaan Hargeysa waxaan u oran weyne Hargeysa iyo Muqdisho dhul Soomaaliyeed dad Soomaaliyeed baa gacan ku haya laakiin kuwa iga maqan waa weeyashay ay lahaayeen una dagaalameen oo aan ilaa iyo hadda xaqoodii iyo aftidoodii iyo waxa ay doonayaan aan la siinay la maquuriyey ee lagu kala daray dalal kale rabitaan kooda la'aanti marka falsafadayadu waxay ku salaysan tahay dhulkiina ilaashada dad Soomaaliyeed tihiin marka annaka hanagu dhajinina oo qodobkii ugu horreeya ku bilownay caawankaaga hanagu dhajinina arrin siyaasadeed oo aad isku haysaan ee laakiin waxaan leenahay waar kala maamul ahaada kala dowlad ahaada laakiin iska jira cadaawaha dhulkiina bal intaa gacantaad ku haysaan dhulkiinana ilaashada iska jira cadaawaha iminka tusaale ahaan Somaliland waxa weeye nidaam bay leedahay maamul bay leedahay yacni runtii kala dambeyn baa ka jirta horumar baa ka jira yacni ku baaqmayno in la burburiyo waxaan leenahay bal intaa aad haysaan Somaliland iyo madaxdeeda ilaashada oo iska jira un cadaawaha anagu halkaas shaqadaydu ka soo bilaabatay Soomaali oo dhan waan leenahay waxa weeye cadawgooda mid ah dhulkiinana ilaashada iska jira cadaawa wixii Soomaali soo dhex marana ha la wada fadhiisto aan leenahay ha la wada fadhiisto waxa la iska yidhaahdo oo waxa weeye isisaamaha sidii ay muslimiintii dadkii hore markii ay islaameen Aws iyo Khazraj iyagoo isbaabiyey haddana diinta islaamka u timid oo la isdhaafay iska dhaafay oo isisaamaxay intaas adii geysatay waxa weeye waxay isu geysteen aan lagu xisaabtamin loo dhan waxa weeye aan la isu xabsano laikaas beribu saaisimi bani aadamku wax badan baa ka dhaca wayna ka dhici doonaan waxa weeye meel kasta kana magaalo gudaheed dad isku reera ayay ka dhacaan oo wayna ka dhacaan waxa weeye dad badan waxa weeye waxyaabo badan inay soo maray ilaahay wuu naga badbaadiyey isisaamaxa waxa weeye fariintayadu waxa weeye waa fariintaas fariintayadu waxa weeye fariintaas aan leenahay cadowgiinu waa mid mid kalena wuu jiraa qabyaaladuna waa mid kale waxa weeye laba cadow aad leedihiin waa qabyaaladda kow ka ah labana maxay shisheeyayaal oo dalkiina idinku haysta oo qaar hay-ada adeegsanayaan oo wax kale faafinayaan qorshayaal fog baa laydinka leeyahay soomaalidu waa dal islaama waa dad islaama soomaalidu waxa weeye boqolkiiba boqol maxay muslimina boqolkiiba boqol sunniya yacni ma jirto aqaliyaad yacni maxay diiniya dad yar oo maxay in yaroo tiro kooban la oranayo waxa intaas waxay diintaasay misal tahay intaa la ixtiraamo jiro waa taladooniyana lagu beero waa taladooniyan la yidhaahdo maxay soomaali ma haddaad aragtid marka soomaalida laga hadlayo waxa weeye waa boqolkiiba shan iyo sagaashii baa lagu leeyahay islaam marka waxay doonayaan in shan kale inoo diyaariyaan marka shan kale inoo diyaariyaan toban ka dhigaan saasaa lagu wadaa qorshayaal fog fog baa lagu wadaa war anagu soomaaliyeed soomaaliyeed wax hoose oo aad ka fakaraysaan oo aad ku haysataan hanagu hana gelinina khaasatan muran dhexdiina muran dhexdiina ah ana dhex gelinina arrinkaas hoos hoose aad ku haysan hoos hoos u dhamaysta laakiin annaga anigoo cabdimaalik sheekh muuse cabdoor oo guddoomiyaha asxaabtayda ah cabdiqaadir iyo siciid iyo kuwo kaloo naga maqan annagu fariintaasaan wadnaay fariinta wanaagga baan wadnaay nala fahma taa weliba aanu idinka sheekeynay yacni dhibta aanu ku wadno iyo cid aanan garab ka haysan waxa weeye
والله وارمي وناقسن بعض وضابين يقول هذان والله واد في عنتين يعني وحلا تابن كرو وحلا تابن كرو عبد غادر ومية أركت إلا إيه بدل من يقول شنو وحلا تابن كرو أنا قبل دي هاي وحلا تابن كرو يعني عد عد تريح تاوريارهم هول بعض وثاني وحوي وحسن يكون تاجرين وار بلا كامراتين كامراتين يكون تاجرين وار بلا قلباتين قلبات يكون تاجرين إن لا يوجد لا يوجد لا يوجد قرب مو هاي عد ما أنت لو رأيت قرب قلب بندين كأنه كامراتين بندين كأنه يعني مو هاي شيء أنا سو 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 يشتغل كان أنا ما كرني وحين قلت لي ما ذو كامرات حتى كاري واد في عندي هيل وار يا أخي ضدك أفكا سميك كسرعك والله حتى كو ودنيك شغلنا يا كو سومالينا شغلنا أفكا أفكا هيك كشكا سومالي مو كلمة ده وكلمة دول ما با سومالي مو ودني مو يا عمي ودول مين كلمة ده حنا كما قبطان ميت كستابو عوي لحن كقبيل كيس مركز صار قام قال لي سو والله نغني أنا قد أي لي الرواية فلله من كل شيء النبي صلى الله عليه وسلم قال له لقادي وحوي شيخ شبي الأول يجي خير شيء كشري أو كلمة ذي كقدر سنتي أول ما هو شرحي أن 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 إنه كلمة ده أنا وبتسيدين أو أنا أنا قبيل إسلام قدر أو كلمة داس يعني أنا إسلام قبيل قدر شيخ سيد أبو بيامي وشيخ إم بدن خير وشيء أيا لا لا يا هاي هاي يا يعني كنت أنا ما تاجر سني قبيل صومالي إن أنا غير ما تاجر سني واحد وحوي شيخ الأول هالي قلي أنا قلوا ما تاجر قلنا إن قبيل كاس وحوي أن أن وير دل هذيك سري أو لكن حمان كبودي شيخ سدوا شاقي هذا الكيس راعي إن حمان كبودي هالي قلنا وقبحي كما نفرح سن معي قبيل وحلاق الشيخ خاصة باشا يعني تشري وين ما لحن نوس عرتين والله أذ بنو شغلاي قبائل كاس والله أذ بنو سود ويستا أذ بوا ضد متواضعين أو حقبض بدن برعو رنتي إم بدن بان وضع شقيني أو هو يرجع إنت بدن نشارد يحوجة يا رما هذا شقي ضد إلى هاي أسخري أيا كجرة باشاس حقيقة وهو يوبل جنع سطلة علم له حوجيلة بين عكس هذا شقي أنا بين حوجة ومن مكبيان هذا أنا لو أيا هو مرانينا إن أمد أمد إلى هاي ما هي ضدك يعني أرمى بدن وسخري باشاس إلى هاي خير الزيو يعني بياش عصب حوية صراحة المدح نو سارين مدح يعني قاعد مارجاني سارين إلا كوا حياب له وحياب له إن ضدي أي وأديك سان شيء خاش ده خير إذا سو خير مشي أي أي وحوية ووقف حتى بالوحيالها عجيب كه عبد السعيد عبد القادر النبي صلى الله عليه وسلم قال له وقف أو اللي يسوي كان با النبي صلى الله عليه وسلم أو بين أبوه عدوا بين أبوه لقمة هذا إنه أرين كاس دك أنا مسيء البقرة horta in ninka la xisaabtamo ninka mujrimka ah ay tahay la xisaabtamo maxkamad la joojiyo oo la keeno oo sharciga islaamka wuxuu qabo ma la mariyo ayay hadina la xisaabtamo isku meel ugu soo jeesano dhamaantina nuga soo jeesano ka mujrimka ee sawirka ku sheegay ee imika hadalkiisa bedelaya laga yeel maayo laga yeel maayo hadalka bedelayo waa inuu raado waan khaldamay waan ka noqday ama inuu ku adkaysta oo sharciga islaamka la mariyo waxay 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 ka qabto حكمنا نشوف كلا صباحني مش يجي إنه تشرعات زمان قامري ما كان تطوع يعني النبي صلى الله عليه وسلم إنه عروضان وضدان قبيل بروح أنا قبيل قور تي ما أنت لو أنت مسلمين ترى السوق يبقى هذين مظاهرات عالم الإسلام كلنا مظاهراتي روهينجا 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 قبائل كمسلمين تا لولك أركان ميانمار يا بركة اللوبي بورما يا وحنا عاصة وحوي لولك هاسي يعني عرقية داس أما قلادة على إيراد الروهينجيا إسلام كه وحوي إسركودا لبابينية إسلام نمد ولا بين بودين لعندا أو ما هي وعالم كورن داوني عالم كديمقراطية هو كذاب ديمقراطية أدوك كم شرتو هو كذب رونت على إيش شايفه ديمقراطية ما شرتو حقوق الإنسان حقية حقوق إنسان حقوق الإنسان وأقوى الروهينجا روهينجيا ل ل ل ل ل ل جوبيو ل ل نرشة يسوى النور لشرشرة يلا جوبيو لحسوقة يعروتها لشرشرة يدك ووين رجع ووين دمرك واحد كسر مسميني أي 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 حقوق كواس أي حقوق الإنسان بتاعه الدولة ده ما يرجع البيت كحقوق ذاك الشركية هاي هذا هن معي إن لا تشوفه أيوه معي كوا عالم كتشوفه حقوق الإنسان كوا كهل كواس إلى يدو دام به لكن الإسلام كا أي الدنيا مركز تبع سلميته حسميان ولا فارق معي لكن قال كل حسميه وحوي وحوي وعر كله لكن مسلم هادو مو بالكسائر هادو حوي عملية إرهابية وفلا بيجيسو وهي هاي بركة وحنوصو نغنية هذه كه قبيل كأيات ما هي صومالي دكوين شيخ شبيلي صومالي بدن هذه دون ما بيا قوم به
خير كيسنا ما نفافين شريب إمك وحى لجتوابي لو تواب عنا يفافين هي هذا الكيس السوق عطينا ومركزي نفافين وشيخ وشيخ معروفة كيني وتشوقا والله شيخ أنا وتسعل هاي نبوغضينا وتشوقا شيخ خاص إلى هاي هاكو دورو شيخ سوى عنا ونوغا نيسي وانا اقنواد وتشيدي شيخ النبي صلى الله عليه وسلم بضوع علي سنين حتى هذي زلت لسان هاي زلت لسان اللوين يمها ورا ورا بالإله بان كل شيء وناقي صور لما بيعرف ويدين ما كان أنا يير قرأ ذلكتين وده اللي بيناش خد دتكن أمضى عانقة أما علماء ده نقطه أما ورباهين ده نقطه أما وحد ده نقطه سعانه هو نقطه وحوي ومراعاة هذي شاعر جوبه ده أما وحير مذوب كتابته برم وحال كاسوب ولا رجع يا هاي يا وحوا وبا وحوي مذوب ده برتا سال كاسا حوا كده موضة هي لونه يا مركا دبعتا عانم ده دبعتا ده لا ده أمضى هو جامد ده دبعتا ده لا ده حياة بدن بابنا هروتي هاي صدق كاس عنك إمك بنا هاي من مر بأصحاب طبعا كده أنا سمعت حاجة كفتنك النيو هيرد النيو هيرد وها هريان السومالي بدن بني سقون بني وسيدا سيدا وما هي قار وها لا سيد بعصر سجاه الله يا الله سب سيد بعصر طبعا شخصية معروفة وأن وكنا في ساعة خاصة مغربي في سوق تزين في سوق بمعنى طبعا سر يا أخي وشك يا وحك صورة قرر عدر مقب قب واري لكن نكاس هو عالم حقيقة ما كان حلو نيو والله مرام نيو سيد طبعا سر ما نهض ليه بمعنى ده طبعا مواضيع وكه الله يكه اللي ما يه بمعنى سن في سان كوضع سن في سان وده يا رب ما أنت بعصر يعني وان كجار اكتيد وانا هاي او ان بظن وان كور عصنا هاي عرقتيه ومسيا لكن هو يسيد النفس كان نفس كان هو هذا طبعا سر شو قا طبعا سر فيه مليون هاي سيدي ده مش طبنا مرأي كلا ده شو قلوا وقيم كلا شو قا ده بعصر شو قيس وحنا أنا بيشة طبنا سيدي ده أنا بنا شو أنا بنا واحد يسي حتى ده بعصر بريان ده بيو حصور دي قا مغاحيا يوم يلاها بنا هلا قام تيو هوي وصبر دي قا يا أخي شغلة شخصية ده بعصر وهوي هذا بنا شخصية بده وانين عالمة إسلام إني مدي وعم بنا خير عنا لكن وهوي إن بدنا أركتيو وكل دوانتي خاصة مواضيع حساسة وكهلا كوسابسن الرماها أنا هبونا إن لحظة رنتي وكذا وانتي لكن شخصية كانوا ليها عجيبة شخصية كان عجيبة وهو شخصية وفيلسوف وقويان وعالم إسلامية وهذا اليقان وبلاغي وحياة أبدا ونندهن أفكار بدن هي حقيقة لنا عكاية ما هي طبعا صح هكاية إنه ما هي وحكشة كيا أرمها ما هي يعني أنا رنتي أنا بواركو إن مواضيع داس يعني خصوص لوغا هذا أن ما هست جود أن لوغا هذا ل قاون أن لوغا أي شيء لما الظهر لا أستره وفي عنده صراحة تصير الدين تاني الإسلام كوباي وقت استوى مرضاي سو وأستره سو يعني ما هاي يعني غاية وقت ما نسمع غاية كتكتان لامستوا من النساء يعني ما هاي الرماس الرماس أساس أي هو أستر تاني الدين تاني الإسلام طبعا في عنده أساس وحنكبرنا الدين تاني الإسلام كإن إن وحلا أستره لكن نكهة وحنكبرنا لنا وحنكبرنا لنا إنها شخصيات الصفات كنوع عاصي عن شيء لا وهي هاي المركا دي موضوعية متشعبة عاو متشعب بمعنى حجر وفرامي حجر وفرامي ينقلي هاي صاحب كنا الشركة دي سوى كيسو قبل قبلي وحد محد حسوسان يسا هذا كان شاتي بعد كده نيو شاتي كذا هبار بعد دي والله واه بعد كده شاتي كذا نيك أنا شاتي كذا فيسبوك شو جو شاتي أنا فيسبوك عن كلا يسوى كنا معه واتساب وكذا وده سوى ده سوى كل شيء سوى ده واتساب واتساب والله هذا كان يو يلا قاعد دوبينيو وهي هاي عبد القادر runtii hadal wixii aan soo oran karin caawo soo dhahnay ee warku u dhayay bay la tahay runtii iminka oo waa wax daacadey ma jiraan bay la tahay een xaqiiqooyin badan oo in taabanay heeso badan waa u qaadnay een sanad u aanu wanaagsan leen soo caawlada baad tagnay oo sanadkii usbaayo salaamihiisa marka runtii maasha Allah si fiican bay uga qayb qaadanay waxaan arkay qof qoran ku soo qoray lahaa sanadkan cusub ee la sheegay waa maxay marka waxa jira dadka qaar runtii sanadka gaarada uu de weyniyo u yaqaana marka sanadkeena runtii dadku aad ugu maag wallahi bana rogsana sanadka islaamka in weyniyo oo bilaha islaamka in weyniyo runtii aan ku dadaal sida gaaradu bay sanadkooda u weyniyso ay ugu dadaalayso ee bilahooda ay ugu dadaalaysay meel walba kaaga soo gelinayaan inuu raam sanadka islaamka ku dadaalna insha Allah biidnillaahi kariim waxaan ugu dambeyn leeyahay een habeenka barakeysan ee sanadka cusub ino bilaamayo sanadka islaamku bilaamayo kuna farbo salaaska nigeria een hal is afiyo oo dhammaan dadka muslimiinta ummada soomaaliyeed meel kasta joogaan ba
kuda iyo dibad hal la isaafiyo hal la isaamaxo runtii si lagu dhiman karaba allahu yaclam ilaahay baab waxaan ka tacsiidanayaa ilaahay subxana watacala naxariistinaa ka waraabiyey laba dhallinyaro oo saaka arday jaamacadda burco ahaa oo saaka intay xiisadii haafiyora soo qaateen gaari soo raacay waddadii jaamacadda iyo magaalada u dhexaysay gaarii kula gadoomay waxaan filayaa maxamed maxamuud qanaciye ilaahay naxariistinaa ka waraabiyo iyo xasan oo dhallinyartaasay ahaayeen runtii ardaywallahi aan banahay markii nimadu soo qoreymi lahaayeen hebel uu igara fadhiyay xiisadda waqtigii hore daqiiqada kabacdina wuxuu tahay gurigiisa dhabtaa marka aynu sisaamaxno daqiiqadaha yar ayaa wadii qof kula sheekaysanayay uu aakhro goornaya uu dhintay u aakhro tegey ilaahay waxaan ka baryayna inu ilaahi subxana watacaala uu dhammaan badamiyada inaan dhaafo cid kasta afiyay musaamax bay iga yihiin way sisaamaxaynaa sanadkaa cusub darteed laba kastaaba ha isaamaxdo saddex kastaaba ha isaamaxdo meel kastaa joogtoba cidii daaad wax ka tabanaysa iska saamax oo fasax waayahay aada baad mahadsantahay cabdiqaadir cismaan gubad intaasay maxaa kusoo gabagabeynaynaa insha allah biidhni illahi alkariim intaasaanu kusoo gabagabeynaynaa aada baan idinka mahadcelinaynaa yani intaad nala socoteen aad na daawanayseen waqti na siiseen qaariga waqtigiina qaariga aad nala joogta nala caweynayseen sanadkani waa sanad cusub kun 499 hijriya waxaan kula dardaarmayaa dadka soomaalida waxaynu adeegsanaa badanaaba taariikhdan kale caawa 20-20 bisha 9-aad 2017 taa iyaynaan adeegsan aynu bilowno caawa 20-20 maanta 20 ahayd marka aynu adeegsano yani u dhaqaaqno markan oo aynu ka dhigno si wada jira markaynu wax ogeysiinayno markaynu taariikh sheegayno marka meel kastaba aynu adeegsano tan islaamka tan labaadna oo ku beegan aynu intan inta islaamka sheegno oo ku beegan tusaale ahaan inaanu taariikhdu maanta waa 10-dii bishii muxaram 1493 hijri oo ku beegan 20-ka bisha 9-aad 2017 marka ku beeganta oo yani tan miilaadiga 2017 maraysa aynu dambaysiino ta islaamkan aynu horeysiino inta aynu maxay ka faa'iidaysano nabigeenana aynu ku salino sala alayhi salam sanadkiina sanadku hijrooday nabadgelyo naxariisi korkiisa ahaato sala alayhi salam aynu difaacno iyanan qabiilka difaaca nabiga sala alayhi salam diinta islaamka aynu helino dhibaatada soomaaliya haysata meel kale ka raadinaysa xalkeeda laakiin xalku waa islaam islaamnimada la dabaqo ilaahay oo loo noqdo ilaahay oo loo noqdo ilaahay oo loo noqdo ayaa xala meel